طبعا وحي سلوغيان مامولكا مصطفى عمر اي سلوغيان او مروالبا اي سو قبسي مدحدا ومسرايسو وكجيرو يدو اي اموقتو ان اسعافيس رسمي اي ولا شقين رسمي اينا كجيرين وحالس عنا ان باهي بدن اي كجيرت الدقانكا سيدا محوها بيها وحبرشادا اي اديق اي اساسيقا اي كجيران اي الله سعنا وحان مدوكا هذي نهضان انا ورباهنة تلمان تيبي مسو ماسو باهسن او خجر الدولة دقانكا وحالا سعونا ان لح بلوت كهر مصطفى مر ورئيس لقا قاضي او عدي انو مسو ماسو جيرو لكن وحو اتصالة وصو قاتي مسو ماسو قي دولة دي هورة توان لان نابيري وان كيرنا هاي بيري تاسيم ما نقون ايسا اكسكوز ما نقون ايسا وانا نقوتا زيرا مسو ماسو انو نقضا ويان كرسبارانسي ايا اللو باهي وحدي اد مسوطة هاي حدي اذن ما عرتي كنترول كرن مسوماسقة هي أحد يقبل هذا هذا المسؤول 8 مليون أو روح ما أهان كرتيب أرمى هاسي أي دلك الصومالية أي الدولة دكانكو أي أحد مسؤول سيئ وعكلا يدنا ساكر أي وهذا كعص الدولة دكانكا إن أي دولة دن بالوضي ضبطا أو لسكح الحرة كتبنا يدنا واحد دعوة لجوس أوجن لفكسي داي وأرمى أدي أحد ما أرتي وول ساينا وأرمى لقى والولاء وعن حالي ورئيسي كقادني او انو انترفيو كقادني ان شهر محمد دولال او عديي ان واح دنبي او فايل او لغود دبا وذي او نتشرين كليا مقع عيسى او لصو مات لغود دبا وذي كدب مركو صدح بلوت حبنانا اللي يري او رأس كتك او محاكو تغا محاكو حبنا يا نحبنا وارمها الله يابك مركا تاسي او يدنا ولو الكذالي وحوش اقا ان لصو افضوطي ارنتاس حالان كهضلني قلب برنا مارتي يوتيوب كتلمان تي في كدا وضا فيسبوك كتلمان تي في دا وضا ورئيسي عاسي iyo dad badan oo maartay ka hadlay ka daawada halkaas arimahaas ayaa waxay dadku farta ku fiiqeen oo dhahan waxa soo noqday nidaamkii horeeto ee dawladdii horeeto CMC ama Cabdi Maxamed Umar oo dadka aan maartay xuquuq ayna lahayn arimahaas waxaan caawa falanqayn doonaa dawladda deegaanka xaqay u socota maxaa khaldamay maxaa isbedelay ayaan ka hadlan doonaa hadaan ku bilaabo Ahmed Mirad aan ku bilaabo Ahmed Mirad welcome soo dhawow warbaahinta Tilmaan TV حاجة وحاجة قدامين. مثلاً لما بدلي نكر حبيب لما بدلي يو عبد عادل وانو كهذاني سوى وقت بدنا قلين بينه حبيب وانا بدلي وعكروا اسمع حق المارت اللي يرس عزل أفاينك برلمانك أو مدو أي مارتي تنشن تاجنا أفاينك برلمانك مدو بدنا كهذاني أو يرمحوها وحق نلودي ده هنا قبلنا شركة حزبية أرمهن هذا اسم بدل كان بحسب كوا أيام بكرت هاي ولكن كسر دوم waa maantahay dhamaantiin waan salaamayaa asxaabta Jamal Ahmed Labadin Ahmed iyo dawlayaashii taageerayaasha Tilmaan TV ba dhamaantiin waan salaamayaa hadaan ku soo dhawaado programka waxaan umaleynayaa waqti badan wacyi gelin aan soo wadnay way jirtay laakiin waxyaabihii aan sheegaynay ma hadda kalba mid mid u soo baxayaan هذا كوبلابو ملحوينه ملكو يميدو حقود واقعي إسعافيس إسعافيس كاس أنو هذا ميل إسعافيه مقرميه إسعافيس كي وكونا غضي مدنعة مركي عن سحافي غير وطابنه مدبع هيد إسعافيس كوين ودالك وضا ساميه إسكو السنة محان كده هاي وحلوه بخبطه أما هدي نقطه إني عافس كتيرين إن ذاك يهرى صومري مامولكا إن لقى وضع صاره مركا رمتي وانا استيبدره إن ذاك قيب كم نظام بلود جيدي لقى صاري إن مامولكي برت الماميد ما يعلى ربح هيغن أي لغوشان بدي marka wa masidrinta dalay en isafiski iyo Ethiopia wixii laga sheegay dadaha waxa en xariiqo qol baa loo fasaxay dadkii en qof qof raasana yimid jiro maanta waxay socotaa in qofkii internet wax ku qoro la qabsado la xiro en masidro in wixii shalay laga caawinayay ay wali halkii ka taagan tahay oo waliba tii shalayto iyadu waxay ahayd mid qofka uu ninka madaxweynaha dadka la shaqeynaya ciday doonaan ahaadaan isaga fikirkiisa
لكن ده هو كيف دون تاي تشي فغان معايو كلي والو ولا تشيرا ان هدا نص نقضوا بوينتيا ان اسخقبسي وان ويمت اسخقبسي ما تشيرين وحاول حيس مركه هره قدومي حس قدومي حس بيجا يا مدحوينها وملقاكا مصطفى عمر بن حيين كذب ما كيسا كسو على هذا الملحويني كحيين كيسي كميل جاركا عيساقنا إياس قبصدين عرب دولي توس عطي حانو مالينا يا مركا إيجا إيس فاهمين إن وإيس فاهم ميشا كيمي مركا وحين عطي تشالنجي ميل عام حلقة فيلين قلو عونا لفليل هذا إنا كسو بحين عينا أو عركين إن عربتي ما دام أو حزبي اللي ترتري أو لقد يجي بي بي رصفات بات لقد يجي إن أين محمد هاي اللي ترتره حزبي شعب الديمقراطي في شعب سوالي التوبية إنه ترتره لقينا قد بق لقد يجي معناها هل حزبي أو هل ما لقسو معه وما يشوا قد ما عمل كديان كأسي هايسا لكن هنا يسوي قان جاي، وايو وقان كنا بدل يده عبد العالم اللي يقع على حكمك، وقع على مصطفى، وحال سنتي ببيبي، بيبي هو اللي بكتيرة، يسوي وحوله كم قال، هل كي هو بيبي يسوي وموقع قاري، وقان كنا بدل يده، مركا مال وحابه ده إن ديجان كان هنا يسوي اسمه مولين. arimaa hadda soo cusboonaaday ee ah in awnalaf ay kasoo madax taagtay DP kadib in lagu sameeyo iyada si toos ah loo abaaro in la kala qaybiyo madaxdoodii qaar la sharfo oo magac loo sameeyo qaar la caayo oo magac laga dilo oo magac qabyaalad iyo wax lagu tilmaamo kadib أي نقطة إن لرئاسه حديث ما حيجي دي لقاب اللعبو منك هو جانت اللي مجلي ده عفيان كي وزير كورفافين حديث كورفافين ده أرين داس ده كي كله رنتي وحاجة كده عفرين على لقاب هذي قدام بيسي ده كي كله لقاب هذي نقول بحديث كلاقاب هذي عملني بالجو بدري أفيانك نيك أفيانك وزير بالعلوم العربي شايف كلا الجي نيك كلا إيه عزلوك كديبنا مال كلا الجي و لا قلي لا قلي بقى نوها و جزبوها وحنا كقصوني مركا أنتن هذا سعتي ماشي سعتي وحويان أرين سياسة ليسن إن تارجة ميلة صارو ماشا أما سيدي هدي يدى توس لها باري وايو إن الغصة من يقيمن قيمن تاسا دي سعوه إذا معقانا وإكتيمان دونا لكن هدى عواج بلاواتي من باكري إساقنا مضروج وحنو عاصين وعام مريني من كلالوغو بدلي وان دقمن حتى لهاي ninkaas waa ninka axmed shire walaashi qabo weeyaan runtii waa nasiib darro hadii nin laga bedelay oo ninkaas ilaa wixii waa iska 4.5 haan way qabil aan baa lagu qeybiyay in lagu bedelo nin kale oo kasoo jeeda gobolkaas ninka laga qaaday gobolku kasoo jeeday ninka loo dhiibayna degmo malax marka xogow waxaad moodaa isbuur faysi siyaasadaysan inuu meesha ku bilowday ميلو قارد وانا ما قانو لكن ميد بانون ديرها ماشنا وين ما أرقني هادا وحي مريسا إن بيبي أي توس أماموشو بيبي مركا وحي أولاي سارتي أبي وديك الديك أولاي ساري إن أون ألف أي كبيرت بيبي أولاي سكاسونا هادا إي بيبي كدر مويدو إن
sidii iyaga loola dagaalami lahaa lagu diro mustafe mustafana uu wuxuu doona ka sameeyey mustafe waa nin haysta go-aan waa nin loo soo dhiibay hawshana waxa weeye goheer buu haystaa laakiin ma qabo in sida uu isagu hadda wado inay u soconayso meeshan xisbi weeyaan onlf iyagay u taallaa kolley madax bay leeyihiin anugu onlf mihi aragtidayda unbaan cabirayaa oon ku leeyahay waxaan ka garanaya laakiin arrintaasi waxaad moodaa arrin hal dhinac ah oo aan wanaagsanayn deegaankana aan u soconayn deegaanka maanta wuxuu marayaa meel marxalad adag in qaab qabiil dadkii laysugu diro waxqabad la-aan musuq maasuq waxyaabo badan la tabanayay ay dadkuna sugahayeen in isbeddel kii ka horeeyey soo maray in isbeddel kale la geliyay laakiin in dib loo celiyey nooc ay ka fayoobayeen ayna awoodu lahayn waayo meesha dadka sharci baa kale xaga sharcigu ama waa inuu ku shaqeeyo lawanooda ama inuu ku shaqeeyo awood oo power waxaad moodaa in una loo awoodha jirin baawarkiina aan si toosa loogu gelin laakiin iyagii laysugu diray marka waa nasiib daro waxaan leeyahay madaxda d d s ee hadda hoggaanka haysa arrintaa iyadaa uma fiicna deegaanka ama deegaanka gacan biraa ku qabta oo idinku saa doontaan ka iyada oo sidii ninkii shalay uu sameynaya sameeya ama waxaanaad sheeganaysaan ay leedihiin macnaha xoriyato qowl baanu siinay iyo isbeddel anuma arko runtii aad baan uga naxay xalay waraysi laga qaaday muwaadin u dhashay deegaanka oo arisabo laga soo abduubay qaabkii loola dhaqmay dowladnimo ma even xitaa ninkii hore meesha ka tegay saama samayn jiray waaranti baa qofka ugu soo goyn jiray kadib dacwa lagu soo ogi jiray markaasu shaqadiisa ka qaban jiray laakiin toos intii loo abaaro in lasoo xiro kadibna isagoo aan waxba lagu fulinin loo orasa waa nasiib daro wey inay ka qarsanaayeen aad moodo in hadda marba wax issoo furfurayaan marka waxaan dhihi lahaa dowladda ama dowladnimo ku shaqeeya ama baawar idinku waxaad doontaan ku shaqeeya laakiin dadka shacabka yaan been loo sheegin runta ha loo sheego ha la dhaho war wax isbedelay ma laha qof hadli kare ma jiro qof wax qori kare ma jiro sidii ay ahaan jirtaa noqoto dadkana ha iska caawisaan marka si ay naftooda u badbaadiyaan waa haddii ay arrintaas socoto waxaan ku arrintaa ku dhalacanayaa ra-iisul wasaaraha oo normal bispresi siiyey adduunka la siiyey in ay khalad ahay una u qalbin waddankii iscun iyo xarig iyo dembi iyo xoriyatulqowl ku tumasho ay ka jirto deegaankaas soomaalida inuusan maamul hadda cadaalad u falaya una jirin in laysku dirahayo in dadki laysku dirahayo faamiliya in qoryo laysugu dhiibayo qayb in laleeyahay mataqaana idinku waxaa doontaan sameey kadibna waxaa weeye wax cadayna uma hayno in dad shacabi qoryo laysugu dhiibay wax cadayna uma hayno laakiin dad badan baa ka dhawaajiyey in muxuu ahaa beela idil madax laysu geliyey oo dhibaato ka tagan laakiin umalayn mahay in qoryo laysugu dhiibay oo layidhi isdagaala aad ba umaadsan tahay axmed axmed waxaa weeye anu kama wado in dad shacabi laysugu dhiibay ciidan baa jooga new gorisa ismoodday bay ahayd meesha hadda u dambeysay ciidanku isagaa amarka bixiyey nin baa lagu dhaawacay ninkii ninka dhaawacay wuu baxsadaa le waa taan kuu sheegay taa wey sababtee ugu baxsan kara ma baxsan karo waa in lasoo qabto waa in loo keeno waa in dib loogu wado laakiin cidna looguma raadinin marka anu middaan leeahay ma aha in dad shacab qoryo loo dhiibay laakiin shacabkii in la dhaho idinku saa doontaan isu gala kadibna kor laga daawado waa arrin xun wey aada mudan thank you jimaal sheekh ibrahim welcome kusoo dhawow same su-aal hore u gal waxaynu aragnaa jahawareer siyaasadeed inuu deegaanka ka jiro maaragtay madax badan laga qaaday xilalkii kuwo kale la magacaabay dad badan waxay ku eedeynayaan muxuu ahaa in dad wada qaraabo ah meesha isugu yimaadeen oo maamulkii horeeto waddadiisi la qaaday arrintaas seed u aragta adugu wax annagu uma aragno muxuu ahaa xumaan uma aragno haddii qaraabadaasi ay dhammaan cadaalad dad ku dhaqayaan laakiin afrikaan cadaalad waa ka fog tahay nin walba jeebka buuxso ayaa qabi familkaagana
iyagu ma arti meel wax ku amar saalayaan ayaa ka jirta marka madaxdan xilka laga qaaday kuwa kale magacaabay oo ugu dambeeyey muxuu ahaa nin oroma sheeganaya oo jilicsanaya kasoo jeeda loo magacaabay nabadgelyada ma qorshaha cusub ee b b da in umadaha kaleeto iyo qowmiyadaha kale la geliyo maamulka dowlad degaanka welkam kusoo dhawow bismi illahi raxmaan raxiim akhyaarta na daawanaysa kuwa na daawan doona waan idoo salaamay ramadaan kariim baan idu leeyahay ilaahay maaragtay sanadkan haynoogu bilaabo cibaadada suuban iyo waatana ilaahay naga aqbalo dhibaatooyinkan jira ee maaragtay culayskan adduunka saaran ee cudurkan covid nineteen ee ilaahay maaragtay dadka muslimiinta iyo makhluuqii shabe ilaahay ha uga naxariisto oo macnaha raxmadiisa ha uga dulqaado ilaahay naga nabadgeliyo su-aasha haddaan soo laabto haa degaanku ilaa maaragtay ox 2018 siyaasadiisu siyaasad maxaan ku dhahaa salka ka fadhida mayna ahayn intii ka horreysayna sheekin bay ahayd oo gelgelashay ku jirtay muddo laba sano oo 2018 ka horreysay labadan sano ee markaa xukuumaddan mustafa hogaaminayo ay meesha joogtay waxyaabihii laga filayay bay ahayd in xasilooni siyaasadeed ay keenaan oo buuxda wixii horumar baaqday inay macnaha dhammaystiraan wixii horumar la garan waayena inay aragti cusub keenaan isbeddelku waxaad yara moodaa inay dadku soo qaateen unay tahay maxaan ku dhahay shakhsiyaadka oo laysku bedelo hase ahaatee haddii shakhsiyaadka laysku bedelo una dhaqankii isbedelin waa dhibaato anugu halkaa dhaqanka inuu isbedelay waxyaabo badan oo meesha ka maqan baa jira dhaqankii markaasaa la qiimeyn karayaa oo ay ka mid tahay muddadii ugu dambeysay ilaa macnaha dhowr iyo toban sannadood ahay degaanku wuxuu ku jiray macnaha waxaan la yidhaaho macnaha dagaal buu ku jiray oo jabhad bay dagaalamayeen oo killada kale degaankeenu uu ka duwanaa marka waddankuna markuu dagaal ku jiro xaalad waxaa lagu xukumaa military baa lagu xukumaa awooduna waa macnaha waxa weeyaan waa totalitarian oo hal meelba wax ka go-aan sidii commandka askarta oo kale wayna ahayd sidaan fahm ethoobiya marka guud ahaan isbeddelkii ka dhacay waxyaabaha degaanku uu ku ogolaa bay ka mid tahay inay dadku hadlaan inay dacwoodaan in ay sheegtaan wixii xaqooda ah ee ay ku leeyihiin marka heer degaan iyo heer federaal intaba wixii dhallinyaraa markaa mustaqbal weyn kale xagga maamulka iyo xagga kale iyo si kaleba inuu qofka dhallinyaradiina markaa hami mustaqbal uu galo inuu siduu wax u qabsan lahaa ku shaqaysta iyo ku waxbarta iyo ku kalo dadaal kale wax ku yimaada waxaynu ognahay inay hal mar ay ka baxeen waxyaabaha strangeka macnaha waxa weeyaan afartameyo kun oo shaqaalaha hal mar in la yidhaa waa le waa shaqaala iyo at same timena in mas-uuliyaddii dembigii la saaro shaqaalahaas way fiicnaan lahayd oo in maxaanku ihaa dib loo eego shaqaalaha markaas oo tayadooda la eego oo la qiimeeyo oo qofkii qiimaha shaqada kusoo bixi waayo ay noqoto waxaase sababayay qaar meelaha ay ka mid tahay laba leeyar buu ahaa heer degmo iyo heer macnaha degaan buu ahaa heer degmo mar haddii la yidhi waxaa laga noqday wixii la odhanayay macnaha dib xurashadaa laga noqday taas waxa weeyaan waa justifiable waa arrin logic oo markaa la qaadanayo in macnaha from zero laga soo bilaabo laakiin heer degaan lafteedii ayaa waxay noqotay in markaas la yidhaaho afartan kun oo shaqaala abaa la afartankii kun ee shaqaalaha ahaa ayaa markaa waxa weeyaan su-aal layska weydiinaya qaabkii dib loogu soo celiyey cidda lasoo celiyey khabiirada lasoo celiyey agaasimiyaasha lasoo celiyey waxaynu ognahay degaankeena nasiib darada haysata ayaa waxay tahay arday ama iskuul ka baxay sare markaa ama jaamacad ka baxay intuu meel xafiis ka bilaabo shaqo in uu khibrad iyo waayo aragnimo uu ku qaato uu waayo aragnimadaas uu ku korsado uu meesha ku koro uu ku noqdo
qof waaye araga oo isla markaana experience wixii training iyo tabarna uu markaas uu meesha usoo geliyo. Waxaa la odhan karaa marka isbedelkan soomaalidu aad mayna uga faa'iidaysan ama xukuumaddu ha lahaatay dembiga ama maxaan kuu dhahay cid kaleba ha lahaatay. Waxaansan muddo anigu aan isweydiinayay oo ahayd waxaan anigu jeclaa in inta aan wax badan la sixin in hoggaanka deegaanka la soco oo ah hoggaanka siyaasadeed had iyo jeer waxaa leh xisbiga therefore xisbigii deegaanka oo markii horeba dib loo daahay dhisidiisi oo isagoon muddo yarba dhisnayn isagoon muddo badanba dhisnayn haddana la yidhi waxaa lagu biiray maxaan ku dhahay b b baa lagu biiray la yidhi halkaasay wax badan ay ka khaldameen. Hase ahaatee mayna ka bixin waxyaabihii macnaha dadka kale qaybintiisa iyo labelinkii iyo waxyaabahaasi mayna ka bixin meesha. Eedana cidaan lahayn had iyo jeer in la saaro waa arrin iska cadli. Marka dhibaatada deegaanka saaran ayaa waxay tahay macnaha soomaalida mahmahadeedii ahaayd cudur kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer lama gaaday dawada. Therefore dowladdu waxaad moodaa meesha ay daawada ka raadinayso inaan uulin. Waxaa jirana maaragtay nasiib darada aan soo sheegay oo ah ma abuurmi karo han siyaasadeed iyo han qowmiyadeed ma abuurmi karo jeer oo dhallinyarada deegaanka u dhalatay ee waxbartay ee xafiisyada shaqada ka bilowday shaqa macnaha waxa weeyaan tan nominationka kore ee xafiis madaxeedka iyo kuxigeenkiis iyo kama hadlay laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaan agaasimayaashii wixii ku hooseeya ee khabiiradana ee secretariatka ee process ownerska ee maxaan ku dhahay shaqaalaha caadigaa leh intuu halkaa ka bilaabo in uu isagu markaa waxa uu isku hadlaynaya inay shahaadadiisa iyo aqoontiisa iyo performancekiisa uu noqday ilan waa intaa waa laysdeymayaa waa shaqo way socotaa un mogta number of macnaha inta dhibic uu haysto markaas qiimeyn u haysto waqti walba sanadkan intii hore intasoo kale etoobiyada kale waxaad kasoo helaysaa ama heer federaalba ha noqotay heer federaal waxaan kusoo arkay rag shaqada la qoray hayna salaasan la qoray oo maantana maxaan ku dhahay heer directorisa jooga macnaha waxa weeyaan agaasimo guud wasaaraya jooga meel loogama dhaqaaqayo isagoo yar baa la qoray waxbuu ku bartay meeshaasu joogaa waa waayaarag wuxuu waa part of the macnaha markaas wuxuu noqonaya systemkiibuu ka mid yahay waa qeyb ka mida waraaqihiibu ka mid yahay isaga laftiisa ayaa macnaha wuxuu yahay systemkii qeyb ka mida oo mashiinadan waxyaabaha ku kaydsan wax ka badan baa ku kaydsan qofka dhaqankii wasaaradana ku kaydsan qabiil waxa ku kaydsan macnaha waxyaabahay soo martay baahiyaha jira meeshay jirto ilaa aynu helo marka dhallinyaro sidaas oo kale intay ku barbaartay xafiisyadeena muddo ka shaqaynaysay oo dadkii bartay dadkiina yaqaanaan shaqadiisana la yaqaano isaguna cidda uu u shaqaynaya yaqaana iyo waxa uu taagan yahay kalsoonina ku haysta shaqadiisa iyo aqoontiisu inay difaacayso waxaa markaas intaa mar walba markuu wax yar uu shaag u wareego waxa dul imaanaya ku hadda guriga laga soo toosiyey oo iskaba maxaan ku dhahay cajis laysi iskaba ahaa ama aan cidba odan ka lahayne la yidhi maxaan ku dhahay geeli reerkaa dhalay kaale maxaan ku dhahay aan wax ka maalle kaasoo kale ayaa imaanaya waa la dul keenayaa zero wax walba laga soo bilaabayaa kii kalena niyajo baa ku shubaysa waxaa laga yaabaa isagiiba in la yidhaaho waraaq la dul keeno oo la yidhaah wiil maxaan ku dhahay 7-8 sanadood ka shaqaynaya ama 6 sanadood ama 4 sanadoodba oo maxaan ku dhahay waxa la qaatay mushaharkeedana waa harta usoo qado oo usoo gaajoodo unbaa midu soo magacaabiyo waraaq unbuu la dul imaanaya hadda kama hadlayna gara waxa weeyaan macnaha boosishanadii nominationka lagama hadlayo wasiirada maxaa madax xafiiseedadii ku-xigeenadii iyo waxaas lahaa kama hadlayo wixii agaasimo ka hooseeyaan ka hadlayna agaasimahana ma sababta loogu qaatay wasaarad waynu naqaanaa ama xafiis waa aqoontiisa khibradiisa iyo performancekiisa iyo waayaaragnimadiisa kale iyo waxyaaba yar yar oo kaleo soo raaca waa laysiya intaa markaa moogtahay marka anigu waxaan qabaa had iyo jeer marka uu qof mas-uul oo sida maxaan ku dhahay
وكان دجانو كله مدعوين على مهرب في الهجن ومركز وتيم كيس حولاني يسقى هور تحقق عندي تيم كون حولاني تام عنه دماها إنه قال ويسقى لي هاي أما إنه هاي أنا واحد برايفت ويسقى لي هاي ما وحويا مسؤولية لائق مري ولا قصو جيوي oo dadku umada dhan ay wada leedahay therefore waxa laga sugayaa ay tahay sida uu uga macnaa u shaqo guto ama ay wixii looga baahnaa ay keenaan mas'uul dadka wuxuu shaa marka teamka uu xulanayo marka qof walba ayaa waxa laga eega had iyo jeer macnaa saameynta ay ku leedahay deegaanka ay ku leeyihiin sida ay uga soo jeedaan and at the same time mid walba quality si waayaragnimadiisa iyo aqoontiisa horena arinka waanu u dhawday ma dhici karayso in la yiraahdo dream team in la sameeyo sidii qoladii mareykanka ahayda tiri dadka ugu macnaa la cibsan ee basketballka wada ciyaara laga soo wada guro teamamka oo dhan si ay america ay u matalaan waa la soo wada guro superstars meelo badan wada keenay muhiimadu laakiin maxay tahay islamu ciyaari karayaan marka waxa loo baahan yahay tiim isla shaqo macnaha falgeli kara oo si wadara wax u macnaha shaqayn kara oo si wadara go'aan wax u gaari kara oo si wadara u dareemaya lahaanshaha iyo u shaqaynta ummadda ay mas'uul ka yihiin una danqanaya waan arkaa inay waxoogaa aanu socon waayey waa adigu muddo 6 bilood meelahaas macnaha reshuffle la sheegayay in madaxweynuhu doonayo inuu isku dayo in loo diiday waa sida kutirkuteen tahay macnaha laga joojiyey challenge badan kaga yimid waa sida kutirkuteen tahay hase ahaatee waxaa dhici karaysa isaga laftiisa inuu dib u dhiganayo ama inuu muwaasin munaasib baa ilaba hay ma hadda ma full reshuffle baa maya ma oran karay xaalad jirta awgeed ayuun baan qabaa inuu mas-uuliyiinta uu u bedbedelay isuguna bedelay hadduu bedelayna xaq buu leeyahay laakiin waxay u badan tahay lafteedu shaki badanna wuu jiraa oo hadda mas-uuliyiinta la sheegayey hadda golaha baarlamaanku qofka haysto ee macnaha afhayeenkoodoo kale madaxweynu mana bedeli karo shuqulna kuma leh haddii ay noqotay inay madaxweynaha lagu eedeeyana ilama aha si uu jecel yahay ha waa dhici karaysa ina laakiin isagu inuuna shuqulna ku lahayn laakiin diil siyaasadeed ayaa meesha yara aan ka maqnay ma jiraa nin jeclaysi ma jiraa kooxaysi haa wuu jiraa kooxaysi xun baa jira weliba nin jeclaysi ma jiraa nin jeclaysi iyo nin necbaysi fara badanna wuu jiraa hebel waa reer hebel ama hebel gobol hebel buu kasoo jeedaa keliya ayaa maxaan ku idhaha kuwa filanba oo waxyaabaha macnaha qaabka yaarsika dadka hadka lagu kala takoora ah hadalkeenii blogii waxaa ku jiray macnaha 10 wiil oo isku gobol ah ama isku degaa haddii loo dhiibo hase ahaatee ummaduna ay ku kalsoon tahay dadkana wax aqsooraya shaqadana gudan karaya waxba dhiba ma laha wax dhibay leedahay ma jirto laakiin degaankeenna macnaha waxa ku qumanay maxay tahay waxa ku qumanay ku hagaagsan waxa weeye meelo soomaalidu waxay tidhaahdaa wanweyn bay bari ku shubtaadiyo jaraada wanweyn oo isku weyn bay haddana bari ku sii shubtaa degaano dhan ayaa waxaa jira dowladnimada iyo wax walba laga qadiyo degaano dhan ayaa waxaa jira aan infrastructureka iyo waxaan aanaba gaadhin mas-uulkan baarlamaanka haysta oo kale gobolku kasoo jeedee daawo waa go-doon dadku xataa biyo ma haystaan haddana durdur iyo waxaa jira maxaanku idhaa webiyaal baa jira jid iska da hadalkiisa godoon macnaha adugu meel godoona iska soo qaad waddankuna wuxuu dadka ilaahay ku badbaadiyey in waddanku uu yahay waddan barwaaqa oo markaa yihiin ay haystaan xoolihiina ay haystaan ma jiraa shaki waxyaabihii laga hadlayey ee ahaa inqilaab baa dhici macnaha socday waxyaabahaasi had iyo jeer waa kutenkuteen waa iska eedayn waxayna u badan tahay had iyo jeer maamul kasta oo jira cidda uu u maleeyo ama dadku isidhaaha way kugu soo bixi karaan ama kugu foorici karaan ama kugu rogi karaan duunkaasi
سياسي أو دم باقبة وحيلا أبضان تعيين سياسي ونغضو شكوي سو مدرونا يمد دانا لكن اسبدل كاني إلا ما ها إنو معنا اسبال أحد المسكوب بالدلي إنا يتحاي الرشاف المركعة يتحاي لكوس وا دور وزارة دو كوبن أما حفيس أو كوبن وحي كسوا بحانا وينو غان دونا حسي آتين قوح سياسة دين و معنه يسو سبب تكينتي إيو واحد لو قدن ليه يهي لمن عينا قرينا ينين باجر واحد سنعي كريسا مروبا ولدن عد سابت شوكتا إنا وحوغا إسكو خوخ إسكي إيو إسكو معناه ولا قدي دقان كا إيوغو إيغا دريقا محانكو لاي لبدا طعاها إسا مارك إيغا ليق لقهار يتشير ساري سبوشي قرينا إيا عدا إي خيدا ياني عدا إي سوساري أمار واحد نمودا دقان كونو نولي آنو كهي سنين معنا شعبك أي دولة يسوينين شعبك كهيس حسوني كما هستان يوكو شقين ربيتان كودا مركز سياسيين حتى هدي خلدين هين سياسيين تينو هدي خلدين هين وحن كي كرينا معنا وح شقنا أي قوانا يان يقابك أي أقوان قارنا يان يي رالي قلين يان ما ييغا درين كودا جارهانات سيدا أرابان إن أي ميشي أسي تشوغان إن أوسي حديثان إن أوسي أود بصران مساء وحويان سيدي عادي جا هاي مرايد هالكاس وحلقة في سنة يا أتساب حلقة في سنة يا أول ده أتساب جوكتي رالي جلنا يا تاسينا وبرد بسيبيل تكرارين يدك وحكو عبران مرنا واحد عكاريسا إن يدك هو شو دقيستان والدقمة والب الدقان والب يا قبل والب أنت دقيستان أي شعب كيسكو هنتيسي أي هاي أبعنا كنا أفيري دكان كين ما ملدي سمرني بطلة لكن ما دام اللوك يبقى حد وين يعني أي واحد مودا إني كو يتوان قبل معنا لما ما ملوا يعني تذكر الصوماليين ويا أرجنمو يلقن أي حكمة أي إسكم معمولا لما وعي أنا مركو واحد قوام مر وربا وشك يكو يعني شعب كين وليد لقي سنة يعني أما مسؤولين لقي سنة يعني أو أشقين يعني أما ربيتان كودا كوشا قينا وحا إنو قدن بيسي بلو قيسا قاشا ميدي با إنو قدن بيسي بارلمان سيد دا هذا الكيسا رق محان كودا بيتر وكدن سينيا وميدان أيام ماشا محان كودا إنو قديمي أما قد اللو بيتريا صح نقف قادو اللو بمعنى صوصا رد موال كاكا سعسان كصوصا وذلك سيد شوقي أمتر كاكا أحمد وانسو كوبيا إن شاء الله مسؤول كستو إنو يبادا marka horeba waxa weeyaan isagu low battery ah een power kiina laga yara haysto ayaa u meesha u yimaada marka waxa weeyaan waxyaabo badan ku qasbayaan ba jiro ay ku xuqinayaan een marka wax dhici kareysa in ay u badan tahay een iska gad iyo maxan ku raayeen ku shaqeyn rabitaanka maxan ku raay dawladdan aad saaba joog inay la shaqeeyaan horta waa qasab oo la isla jaan qaado hadii aan la isla jaan qaadin waxa weeyaan de waa off track baa marka uu de tilku wuxuu ku qasban yahay inuu la qabsado maamulka iyo geerka uu ku socdo mar walba meesha la yiraahdo dawladda aad saaba ay ku socoto hase ahaatee deegaanada kala de kama duwanin oo deegaan sida deegaanada xamaarada iyo tigreega iyo oromada iyo inaynu u dhaqanno oo waxeena aynu gaar u lahaan oo waxeena madaxdeena aynu lagu xulano oo madaxdeena ay shacabkeena ay raali geliso waxa uu weyn ugu miimsan dawladda lagu qiimacnaa loogu macnaa in aad loogu riyaaqo macnaa dadka soo dhawaanshihiisa iyo go'aamistiisa inay aad xoog uga shaqeyso hase ahaatee waxay u badan tahay mas-uuliyiinta qaarkeen labay u kala baxeen fiil rag iska xasilay oo markuu maaragtay xoolo ay soo galaan meel macnaa doog le oo cabsina ayna jirin oo waqti fiican ay daa macnaa cadeeduna marayso daaqa way iska xasilaan xoolo qashamdaasi ayaa waxa dhacaya meelaha dan kamal ragga qaarkii mas-uuliyiinta deegaanka heer madax xafiiseed heer wagaasime haddaad aragto waxaad moodaa inay iska xasibeen oo cun iska guranayaano xataa waxa ay goosanayaan aan su-aal la iska weydiinayn iyo cidda ay magacaabanayaan waa qolooyinkan hadda maxaan ku idhaa hadda qaarkoodna waxaad yaro moodaa in ayba la'yihiinba xataa hadh yar oy macnaha fursad yar xataa ama geed ay ku fantaan ama ay hadh ama hadh ay ku galaan layslama qabsan kara marka
أنا مركا هرين وانو شيء أنا كدقيق وحويان واحد داعي سمر وقتي أي كرديد أي عين هدي أي المسؤولين ونا كفكر ونا إسكوسي وغضن قن شمال صوقة ونا دقم سؤال دك بس therefore والله أنت أحمد كتير وما كتير هذا هذه سو أحمد كتير وما كتير عبد القادر حد سينا يقيتي سكالي وهذا رحم من بوقب حدود أنا مركب واحد قبعة هدي عينا نقنن وأنتن وعيابهني مشيول اللي بدل إما وين ملحوين ونحبوا لي إن تيم كيس أو عشرة لكن قابك وحص على ما كحلي إن أي تدك قاركينا النقران تد إسكحسيني أو هدي مال كلام عايم النقطان وكو تدك حسيني وين مكان يرتى بدن تاع جو والله دي لبعت ده أول لجوه هيها إيه ده كود اللي ليني إن بديت بقى تاجرتين لها ayay badan waan sidi jirtaa kala qaybintaas marka waxa noqonaysa isku dhac dhexdeena inay noqoto iyo cadu dusha naga yimaadeen oo noqoto therefore ka arar meel wax laga qabto in ha dhawdi la waayo waxa loo baahan yahay marka sida halkaygu soo sheegay masuulku markuu meel imaanayo in uu ku fakaro ka gees wqooyi koonfur galbeed inta deegaanka uu yahay afarta jiho uu yahay iyo inta degmo uu yahay iyo inta gobol uu yahay inuu hal mar weerarka ku qaato أو أسنادا لكن ماشي حفيسات كأين نقول جيل غيره بالليل وكان كي دقانك إن أنا نقول جيل غير كلية مسؤولية فدرالك إن أنا نقول جيل ضد ولية معناه كوهيلير أما غيره بالليل حق بدنا هذا وعشرة محاكورة مسؤولين وشو كمشا الدول دم فدرال كاتشو I don't understand what happened. What happened? No more granite. It is material. No more granite. I said, I had to talk to Somadam, a Somali, him, or Yogolabia said that. Why him? I don't know how the mood in our eyes. Why not? I said, I'm a child. It is no more than a child. My name is Maha Kofal Hafiz for dear, a man with zero for the half for dear. What man I know shake is a child. A wizard, a number like a lawyer. كلنا ما جاسمات كلنا ما سكرتيريات كلنا ما خبيرات كلنا ما محاكمة شغالات كلنا وما هل نبى الكينيا لا بس أنا كبعد نوى الرومية واحد كل هذا هنا مشر واحد مش كسر هذا الله ما سعره يعرف هذا الكلام وحن كام كسر كسر هذا وحوي سياسي الصومالي لأن أي واحد مدين جودي إنه هنا معنا وقت يبين جوديان واحد مود سياسة الدجان كنا حتى إنه مري بابور كمرك ومرة يمر بعديها مال بور بدل ومرة يوم وبورك هوجا مر واحد كده أي دبايش عاويسه وبورك معناه تدك سعره وقرار ودافعي مدو هذا إنتي لسوي سعودي دبايش واحد مودي إن أي كهر إيمانه يصير وبورك أي دب أي وجوده يصير حسن ده سو واحد مود إن أي دين وبابور كوس سعودي إن أي دبايش هنا كذا دبتم therefore boorkii uu soo dhaafay iyo ka hadaw kicinayaba waxa weeye wixii oo dhanba isla dabayay therefore waxay hadda maraysaa waqti uu darawalkuna uu laftiisu gaanka uu ku jiro isagay u taalaa inuu jarka duur doono inuu geed kula dhic doono laakiin waqtigan oo kale aniga my position waa waqtigii afkii indhaha laga xiran lahaa si boorkaas iyo afada kacaysay noqoto gaanka laakiin afada boorka kacaysay looga badbaadi lahaa mas'uuliyadeeda ninka qaanta ayaa تمام يا نيكي أحمد موت كسر كسر موت كسر غدا أنا وادم بقارك عيد كلام ماركو ضد كلام ماركتي أحمد ما يركته أحمد حسن المغلس ده وهذا مغلا أنا مغلا ها سوري هذا كوانه ده مغلا لبس نيم أنا قام مدرس قريبي يعني ما له دخل. وهو تاسع كل أمريكا. أوكي وقولوا يا جود بونتي. أنا وولي وكنت راح تقول لكن حالة الشرطان عبيرة يعني. ما بونتي في عم بتاع. الحين قلنا الله قد يقول شخصي شعيل كهداف كأي شخصي شعيل ك معنا نعيب كهداف كويس كم دواشين كل بدي سديرة. ما ملك هو حلقة شيءه ما ملك هلا سلوقه ما ملك هلا تاجره ما ملك محاكورة هلا دلعيه
maamulka lala taliyo maamulka waa nidaamka waynu waxaanu ku soconno laakiin shaqsigu wuu yimaadaa wuu tagaa ku kala iman ku kala iman nin kastoo mas-uulina shaqsiyan karaam uu leeyahay laakiin mas-uuliyadda laga hadlayo waxa lagu haystaaqabadka iyo mas-uuliyadda iyo dadka matalay okay axmed welcome kusoo dhawow jahawareerka siyaasadeed ee dowlad deegaanka ka jira ma ahan wax bilowdashaday muddo dheer waxaynu maraynaa madaxweynihii 11-aad aan malaynayaa mar walbana waxaa laga soo magacaabaa muxuu ahaa arsabaa laga soo magacaabaa mid walbana marka dantiisa laga fushado ama xabsiba ku dambeeyaa ama waa la diraa ama dalku ka cararaa haddaba ma laga yaabaa jahawareerka siyaasadeed intaynaa u imaanta dowladda inayba ka bila maaratay ay tahay shaqo ay qabsanayaan muxuu ahaa federaalka ama arsababa laga maamulayo hadda haddaynu usoo noqono isbabedeladan iyo dadkan laba bedelay maxaa waqtigu kusoo aadiyey walkan kusoo dhawaa sida kula muuqataa bism illah allahuma sali ala sayidina maxamed waan isanaamay dhammaantiin timaal iyo axmed iyo abdiqaadir dhammaantiin iyo injineer axmed lamaadi dhammaantin waa idin salaamay dadkana daawanayaan ayagana sidoo kale waan salaamay ilaahay waxaan ka baryaynaa musiibadan adduunka ku habsatay ilaahay inuu adduunka ka qaado dadka islaamka iyo dadka soomaalida ee masaakiinta ah na ilaahay inuu ka duwo bisha ramadaan barakadeedana ilaahay wixii masaa'ib oo dhanba ilaahay inaga leexiyo ilaahay bishan bisheeda kalena barwaaqiya khayr ummadda soomaaliyeed ummadda muslimiinta meel ay joogaanba ilaahay inagu gaadhsiiyo intaa haddaan kaga gudbo su-aashu injineer axmedow wax yar haddaan isdhegeysano waxaan umalay su-aashu waxay ahayd maxaa keena khilaafkan had iyo jeer soo tagnaa ila maanta waxaynu maraynaa isbedelo etoobiya ka dhashay maxaa isbedeladaana innaga inaga qadiyey xilligaynu ka faa'idaysan lahayn isbedeladaana maxaa khilaafkan inagu dhaliyey horta taariikhda haddaynu dib u raacno xilligii aynu anu aan bal gadaal u eego xilligii etoobiya ay waddankan timid ee reer galbeedku ay ku wareejiyeen administrationkii kusoo bilowday inagu etoobiyaanka kore ee highlandka waynu ka duwaneen weligeen mar kasta waxaynu ahayn in kor wax laynooga keeno in badanna waan kasoo hadlay meelo badanna waan kaga hadlay in weli qaab dhaqankii etoobiyadii hore ilaa boqortooyooyinkii hayle salaase ilaa dergigii markaad dib u eegta qaab dhaqankoodii ay deegaankan kula dhaqmi jireen ama soomaalidaba ay kula dhaqmi jireen markaad eegtid wixii unba casri noqday oo la casriyeeyey laakiin wax kumanu iska bedelay weli ma jiro markaad eegto boqortooyadii hayle salaase xilligii innaga ay inala wareegtay iyo ay waddankeenna qabsatay waad ogeyd waxaa lasoo magacaabi jiray odayaalkaaba qabiilaha lasoo magacaabi jiray xataa mar waxaa jirta etoobiya laftigeedu ay qabiilkii soomaalida ee meesha deganaa ay tiri qaybaha ka gureen waddanka omayna dhalan khilaaf markaa soo tagnaabu ahaa markaad eegtay dadka qabiilkaa barna waddanka laga saarahayay barna lasoo dhaweysanhayay hadda wixiibaa layaraha casriyeeyey oo qaab yar dowladnimo iyo qaab administration oo casriyeysan baa la sameeyey marka xilligaas ilaa etoobiya markayna qabsatay ilaa xataa gumaystayaasha kasoo horreeyaba khilaaf qabaa'ileed iyo khilaaf maamuleed oo sidaasa weligan weyna soo haystay mid hadda inagu bilowdayna ma ahayn taana waxaa keenaysay dadkeenna oon waxa dawliga aanu bislayn oo dad qabiil ah oo qabaa'ilaad u degan qabaa'ilaad isu xukuma qabaa'ilaad isugu awood sheegta qabaa'ilaad isugu faantama qabaa'ilaad wax isaga maqla halkaasay marka gumaystayaashii reer galbeedka iyo ilaa kuwii dambe laynagu wareejiyeba ayna kala qeybiyeba furuhay ahadeen horta halkaasay ahayd kasoo gudub dhargigii markaad hadda hayle salaase fiirisa boqortooyadeedii de innagu waxba maynaan dooran jirin wax waxay ahayd laynoo keeno oo highlandka laynooga soo diray ahayd etoobiyadaa kalena administration iyo maamul iyo kala dambeyn iyo ilaa heer degmo ilaa heer tuulo maamul dhisan bay lahaan jirtay innagu maynaan lahayn markii migistu uu qabsadayna raadkii unbuu asagana dib u ismeynaysiyo ciidamadiina wuu xoojiyey awooddii baawarka ciidamadana wuu xoojiyey innaga in haystay buu xoojiyey oo laga amar qaata ayaguna oo mas-uuliyad xoog badan iyo faragelin xoog badan ku leh ayuu isaguna xoojiyey welina magacaabidii iyo adigu un xaggaa unbi iyadna ka imaan jirtay waxa shacabka la weydiin jiray ma ahayn waxay ahayd haddana iyaduna qabiil oo qabiilo salka ku haystay iyaduna ay ahayd xilligaas
dhabgii waxaata waad ogtahay markii uu gibirka la qaadi jiray waad ogeed odayaasha yaa ahaan jiray weradhayaal iyo madax iyo odayaalkaaba qabiile ahaan jiray marka kasoo gudub wixii haddana dib baa loo casriyeeyey waxaa qabsaday waad ogeed waddankeenna dhowr jeer in magacyo loo bixiyo mar raaskees ogadeen raaskees la yidhi ma la yidhi bariga hereerga la yidhi maba magac baa la bixinaya waxaasoo dhan waxay sal ku haystay maamulkii administrationkii etoobiyaanku hayrlaanka ama abasiiniyadii kore ama xabashadii kore awoodda badneyd ay iska maamulan jirtay baed etoobiyaanka kale ama tigre ahaato ama oromo ha ahaato ama axmaar ahaato ama canfar ahaato ama qoomiyada kale way inaga yarahaa dhisnaayeen oo xagga administrationka iyo maamulka iyo qaab dhisan bay lahaayeenoo ceelka adisaba ee wax laga maamulayay waxbay ku lahaayeen inagu inta badan waxba kumaynaan lahayn waxaanu ma dhaafi jirin ismaamulka herer iyo raasgeesi waxaa ma dhaafi jirin markaad eegto marka mar kastaba inagu waxaynu iska ahayn dad loo taliyaala waxna loo sheego wixii uun laga fushanayana laga fushadaahayn tii tigreegaa timid tii tigreegu markay yimaadeen khilaafkii asaguna iyo magacaabidii sidiin bay u socotay hal mar baa jirtay oo dadka shacabku ay wax doortaan halkaa mar waxay ahayd markii on gacanta ku haysay 1993gii waxaadaanan xusuusna waxaamay bisha saddexaad iyo bishii maaqaana waxaasay ahayd ayadana waad ogeyd markii shacbiyadu 900 markii shacabku say u doorteen baarlamaankii hal mar fadhiistay ee madaxweyne doortayna kaasu ahaa oo dooran jiray maxamed sacdi dooran jiray intii ka dambeysay waxaan umaleyn 11 kalaa ka dambeysay 12 buu ku yahaan umaleynayaa intaas wax ay shacabku doorteen iyo wax shacabku ka yimid iyo wax rabitaan ku yimid midna ma jirin dhammaan haylaanku ka imaan jiray waxagaasa laga soo doorin jiray madfac lasoo tuuray unbuu ahaa awooduna waxay gacanta ugu jiri jirtay nimanka militariga ee herer fadhiya ayaa awoodda iyo bushkareynta iska lahaa magacaabiduna kor unbay ka imaan jirtay up to now weli wax sidii wax isbedelay ma jiro shaatigii unbaa kolba dhinac lagugu gashan kolba maamulka unbaa kolba si lagugu bedeli laakiin weli wax shacabku rabitaan shacab ku yimid oo maamul intuu shacabku soo doortay dooni shacab ku yimid ma jirin anu waddanka waan kasoo shaqeeyey macalin baan ka ahaa markuu mustafa xataa uu maxadka macalimiinta uu directorka ka ahaa anu markaa macalin baana markuu wasaaradda ka shaqeynaya waxbarashada macalin baan ka ahaa si aadana ula socday qaab dhaqankii iyo qaabkii ay dowladdu xataa mar waxaa jirtay haddii la xusan yahay amakaariyaal baa joogi jiray wasaarad kasta waxaa joogi jiray niman la yidhahda amakaari xataa ilaa madaxweyneho markaa umaleyna khadar macalin inuu ahaa ilaa kugeba wixii ka dambeeyo dhan ninbaa ag fadhihi jiray haylaanka laga keeno amakaariayagaaba awoodda iska lahaaba baawirka ayagaa iska lahaa awoodda ayagaa lahaa ninkan wuxuu ahaa un yes man buu ahaa oo wixii doonaa laga siixi jiro asagu siixu lahaa laakiin awoodda fulinta nimankaasaa lahaan jiray xilligi saas aynu soo marray hadda wixii waa la yaraa casreeyey oo wixii waaldix buu noqday adduunkiina technolojiyad baa timid haddee oo meel kasta taalla marka wixii waa la bedelay oo qaab kale oo farsamaysan baa laynoogu bedelay innaga weli marka maynaan laftigeennu maynaan dareemin aqoonyahankeennu ma dareemin kala soo magacaabahayo inuusan mar hadduusan shacabkiisa uusan rabitaanka shacabkiisa isku shaqeynayn uusan sharaf yeelanayn dhammaantoodna intoodii la dooranhayay ama haylaanka marka dambe markii laga fushado oo rarka beri horaa waxaan idhi aan idhi nimanka maamulka soomaalida ee soo mara deegaanku waxay u eg yihiin dadka baadiyaha jooga ayaa aada u yaqaana naafka ratiga ama dameerka markii la rarto aada loo isticmaalo uu gabooba garbuhu ka dhacaa marka awood yeelan mahayo dee rar ma qaadi karo ubad qaadi mahayo biyahaama waxba ma qaadi karo kaynaan ma geli karo maxaa la sameeyaa markaa waxaa la sameeyaa lamana dili kara hadda naafkii oo naafkii sio tahayna ku dhowrahaya hilibkiisiina curid ma leh ilan qof xawayaanku waa inuu ama cunid leeyahay ama rarid leeyahay labadii markuu gabo waxaa la yi war maxaan samaynaa dadka markii way gowracayaan waxay dhahaan adduunka aan dhaafinna way gowracayn dadna intay qaadaan iyo meelaha biyaha u dhowey geeyaan waxay dhahaan waraabu halkaa ha ku dilo ama oonka ha ku dilay dhahaan markaasoo ama waraabaa dila ama oonbaa dila rarkiina waa laga furtay hadda nimankeen mas-uuliyiinteena markaad eegto mid kasta markii dadkiisa lagu diro oo dadkiisa uu dhibaato u geysto oo dadkiisa uu ciqaabo oo dadkiisu ay karahaan oo dadkiisu ay nacaan marka dambe asagana xabsigaa la dhigaa waa un dilkii rtigii rarka laga furtay waraabaha loo geeyey weye hilibna cadna aan lahayn ratooyina aan lahayn ayuu noqdaa marka dambena xabsiga mid madaxweyne aan soo marin xabsi oon la xirin anugu ma garanhayo dhammaantood cabdili baa u dambeeya xabsi buu ku jiraa beri aan dhoweyn maalinkii la doortay mustafa xamar 28kii agoosto ay dhano inaad garan mahayo ayaa waxaa soo wacay nin weliyo ahoo la yidhaahdo gaarhaye cabdiwaab la dhihi jiray
oo barnaamij weyday marka wuxuu yidhi maadaama aad ka shaqeyn jirto wadanka iga waran adoo barnaamijka maan kasoo shaqeeyey digniin baan markaa bixiyey mustafa waxaan mustafa wax badan baad kasoo shaqeysay wadankan waa taqaanaa dhaqanka etoobiya aqoon baad u leedahay waxbaad kusoo baratay waad kasoo shaqeysay qofna maanta wax kuu sheegi mahayaan idhi wixii aad garan weydaa bini aadam baatay bashar baatay gif waa kaa imaan karaan laakiin wixii aad garan weydaa oo dee 80% waxaan fahmayaaba inaa etoobiya qaab dhaqankeeda taqaanid hadhowtana waxaa dhici doontaan idhi inay markii rarka lagaa furto adigana xabsi lagu geliyo intayna intaa gaadin oo sharaftaada sumcad leedahay nin wax badan soo arkay baa tahay adduunka wacyiga usoo shaqeeya soo arkay mustafa uu iskaga tag baan idhi intayna goorgoorta intayna xilligaa gaadin waa maalinkii la doortay laftigeedii buu ahaa maalinkan sidaa lahaa maanta waxaad moodaa halkii aan mustafa oga digaya maalinkan maanta inay maraysaad moodaa markaad bulshada eegtid markaad eegtid qaab dhaqanka yacni u dhaqmaya hadda iyo khilaafka taagan waxaad moodaa waa isla halkii un waa jugjug halkaagu joogun maalinkii la doortay ee on elefantay dooratay jijiga iyo ay usoo wareegtay xukunka usoo wareejisay khilaafkii ku bilowday ayaad maantan halkii unbuud wixii waa un noocii weeye ha isbedelo qoomiyaduhu ha isbedeleen oo xukunku ha isbedeleen weji kale ha yimaado waa un wuxuu waa administrationku waa un sidii weeye haylaankiun baa laga soo magacaabi khilaafkuna haylaanki buu ka imaan ayagaana lagusku diri marka dambena markay ayagu iscunaan oo iskarhaan waxbaan kuu sheegaa feri waxaan u malayn etoobiya qof u shaqeeya cabdi iley oo awood oo u shaqeeya oo rabitaankooda ku shaqeeya oo waxay rabeen a b r d f u shaqeeya oo deegaankaa yimid oon cabdi iley lamida ma jirin saasoy tahay cabdi iley kuwa mucaarad ku ah oo kasoo horjeeda kooxa ayaa adhisabe lagu hayn jiray oo lagu hayay inaad ogtahay in kale mooyeen oo adhisabe fadhiyey haddu u fiirso cabdi iley waxay ka jecleed etoobiya ma jirin haddana mucaarad asaga mucaarada haya ayaa waxay fadhiyi jireen adhisabay fadhiyi jireen marka qaab dhaqanka etoobiya waa wax iska soo jiray waa wax dadkeennuna ayna fahamsanayn ninka aqoonyahanka ee ummaddan loo dhiibana uusan weli aad moodidba etoobiya inayna weli dhuuntaba u dhaafin waxay tahay oo nooc ay tahay marka wayigii etoobiya feri waxbaan kuu sheegay jenere wacyigii etoobiya aynu ku naqaanay kii oon lahayn feri hadda gobolada highlandka sida hadda now maanta dadkii iskoolaadkii la xiray waxbarashadii la xiray dadki iskoolaadki waxaa lagu qaataa ardaydii waxay ku qaataan diraal wax la yihahda ku qaataan oo guryahooda iyo ilaa adu wixii dugsiga sare ama dugsiga dhex ka sareeyo dhan ama heer jaamacadeed diraal wax la yihaahdo oo guryahooda technologiyadiiba ayaga gaadhay deegaanka ayna technologiyogan habeenhowt madaxweynuhu waxaan maqlahayay waxaa jiray wuri t v wax lagu barto balas mu ahaa xaggee may 2006 iyo 2007 markaan joogay dugsiga guday balas mu lahaan jiray t v mu lahaan jiray ilaa xilligaas anigu aan joogay balasmaha wuu lahaa oo uu shaqayn jiray wax hadda la sameeyey ma ahayn wixiina markii dambe markaan xogsadayna wax iska burburay oo qalabkii dayactir u burburay oo tayo lahayn oo qiimo lahayn oo aan nothingi buu ahaa waxaa kaloo ku caddayn karta maamulka meeshaa la keenaa maamulka halkaa la keenaa mar kastaba beenta uu sheegayo marka waan soo gaabinayaa inaan soo gaabiyaan rabaa marka waxani waa wax iska soo jiray ismana bedelo waxani dadkeennuna ma bartaan inaguna ma fahanno waadi maqlayahay si wax yar waadi maqlayahay inaguna ma fahanno dadkeennuna ma fahmaan aqoonyahankeennuna ma garto war waxani waxani xaggee buu ku dhammaanaya maya sami maqlaysa adigu hadda hadal kama dheero waan idin maqlaynaa wax yar maa sugtaan intaan horta hadalka dhamaynan marka dadkeennunu ma bartaan war waxaani wixii hore isma bedeline ma waxaanaynu ku jiraynaa weligin maalin kastaba in fiiri waxbaan kuu sheegayaa waa artaa cudurka adduunka maanta meeshuu marayo iyo heerku dhaqaalihii noloshii ula degay maanta maalin wax la kala bedelo maanta maalin wax laiskhilaafo maanta ma ahayn maanta waxay ahayd maalinkii gacmaha laysqabsan lahaa on elef aan loqodoqodaynayn la yidhaha on elef maxaad tala nagu soo biirinaysaan maxaad xooga nagu biirinaysaan maxaad aqliga nagu biirinaysaan maalinka lasida garbaha gacmaha laysqabsan lahaabeed dadkeena loo gurman lahaabeed maalin la isqodoqodeeyo la yidhaahdo waxaan arkay mustafa oo leh waa wax iska normaala in oo ururadu ay isdhex galaano la iskalaxado waxaas ma jiraan ma jiro urur intuu dhaqaale u adeegsado burburiya haddoona elef haddayna dhaqaale haysanin maxuinta dhaqaalaha ummadda loogu talagalay baad ku burburin oo tv-yada kaga faa'idaysan hadda waxaan maqlahayay nin maanta la wareysanay wuxuu yidhi $40,000 baa tv la siiyey waxaasba waa khalad weeye waa dembi weeye dadkii oo
qolochi wax dadka ku jira fiiri ee gaajada u baabaaya haraad u baabaaya maanta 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 waxaan la hadlay jijigan maanta la hadlay waxbaan ku sheegay maqal maanta jijigan la hadlay ayax baa magaalada oo dhan qabsadaa la yidhi ayax ayaa magaalada oo dhan qabsadaa la yidhi dhirtii iyo caleentii iyo waana ogeyd sanadka dhammaadkiisiina waa ogeyd dayrtii wixii ka horreeyay siduu u galayna waad ogtahay inuu dhulka dhan uu caleentii iyo geedkii iyo beerihii uu na ka dhigay maantadan tijiga waxaa la yidhi waxaad moodaysaa la yidhi hoosiis baad moodaysaa la yidhi iyo shalay iyo daraadba baalkan la yidhahdo ayaxa war dadkii cudurkii ayaxii dhibaatadii gaajadii haraadkii waxbarasho la-aantii ardadii iskuulaadkii baa ka xidhan waxbaa sana dugsiyeedkii waa dhammaanayaa war fikir baa loo baahan yahay maanta in layskhilaafo looma baahnayn maanta dadku waxqabad bay u baahan yihiin xanuun baa adduunka o dhan ka qayrisiyey ood ogtihiin noloshii iyo dhaqaalihii dhulka la galay oo waddamadii reer galbeedka ahaa su u galay aragtiina wax sheeganahayay nimankii aqoonta sheeganahay ayaa maanta dadkeena baabi'inay marka injineer axmedow mar haddaadan qofka adigu dooranin oodan adigu aadan aqlabiyad iyo sharaf intuu adiga kaasoo baxay uusan yahayn dee waxaad ka sugtaa muxuu yahay waxaad ka sugtaa waxaa weye qaabki un horuun ee ethiopia un in loo adeegi jiray ee maaragtay un gawaadnimo gawaad bay tiradaa carabtu qofku qofka maaragtay u jaajiso qofka u keena gawaad bay tiradaa nooci gawaadnimada ahaa iyo wixii un weeye un ee maaragtay un xafiis askari oo herar fadhiya un laga amar qaato nin oo wasiir ku-xigeena ama wasiirood adisaba fadhiya wuxuu doona uu ka yeela ahayd marka waxaad meesha waxaad moodaa un wax un weligeed soo jiray iyo wixiin qarmuunka ahaa wixiin un weli socdaad moodaa mahadsan tahay waxaad maaragtay kasoo hadashay taariikh dheer ilaa iyo muxuu ahaa ilasalaase iyo mulbiste iyo degaankan muxuu ahaa marxaladihii kala duwanaa oo soo maray taasi oo caddaynaysa in wax isbedela degaankan uu ka dhicin ethiopiada kaleeto kililada kaleeto maamulada ay haystaan iyo muxuu ahaa administrationka ay haystaan inayna inagu ayna haysanin oo mar walba naloosa magacaabayo muxuu ahaa nin iyaga u adeega kii horeto oromo u adeegay kii kasoo hore tigreeb u adeegay kolba laisugu bedbedelayo iyagoo markaas danaha fulinaya keliya danaha ninka soo magacaabay waana ayaan daro meesheeda taagan runtii waana wax aad looga xumaado cabdiqaadir waad maqlaysaa soo maha aawan maqla haa jahwareerka siyaasadeed ee dowlad deegaanka soomaalida ku jirto maxaa sabab oo ay kula tahay adiga madaxdan hadda xilka laga qaaday kuwo kaletana lagu bedelay maxaa kusoo aadiyay xilligan la taagan yahay adigu say kula muuqataa maadaama deegaankaa kasoo shaqaysay experience aad u leedahay ganacsada aad ka ahayd muddo aad ku dhex jirtay madaxweyneyaal badanna aad maaragtay soo joogtay ood lasoo shaqaysay qaarkood jahwareerka siyaasadeed ee dowlad deegaanku ay ka bixi laadahay maxaa maxagu salka ku haya maxaa saldhigu ah siyaasa looga bixi karaa arrintan welcome waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan idinka raali gelinayaa caawa inuu layrka iga halaysan yahay oo aanan aad la ii arkaynin si kastaba ha ahaato waa dhalaali walwarka cabdiqaadir walwarka waskukii babedelaya shan baa tihiin axmed baan soo gelinaya miraad waa dhalaali hore u soco miraad aawa rabadaan mubaarak horta dhammaantiina muxuu ahaa cudurkan xunna allah inaga dulqaado muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay rabadaan mubaarak rabadaantan rabadaanteeda ilaahay nabad iyo nabadgelyaha nagu gaarsiiyo isukii mabedelaya axmed aan hoos geeyey axmed xasan ha ahaatee jahwareerkan muxuu ahaaye kililku hadda insha allah innaga keligeena uu nagu kooban yahay kililada kale sidaa ma aha waxaan garanayaa anigu kililkan ka shaqeyn jiray sax ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda waan garanayaa aad baan ula socdaa waxaan garanayaa afarta oo kale ismaaciil cali seero nin la yihaahdo ayaa madaxweyne ka ahaa waqtiga cabdulaahi maxamed sacdi allah u naxariistay ayaa yow ninkaasi iyo isaga wada kulmeen oo micnaha loo dhiibay ilaa cabdi maxamuud cumar buu soo gaaray isagoo anila taabanin ina mehe madaxweyneyaal fara badan baa jiray oo kuwa tigreega kuwa waxmaarada oo sagaal sano toban sano aan la bedelin aan la bedelin baa jiray soomaalidiina lixdii bilood baa la bedelay qaarkood marka siduu hadda wiilkii hadda noo sheegay axmed waxaa jiri jiray waa runtii ama kaariyaal ayaa jiri jiray ama kaarigu wuxuu ahaa xafiiska madaxweynaha ayuu fariisan jiray madaxweynaha isaga ka amar weynaa inaguna soo maray oo aan laga daba hadli karin gabar waaxid baa noogu dambeeyey gabar waaxid oo ahaa ninka keliya aan laga daba hadli karin gabar waaxid waa waxaan isla wada tagnaa annaga iyo isaga iyo cabdirashiid duulane iyo qadar oo markaa madaxweyne qadar uu ka yahay iyo maxamed saraay xidig allah u naxariiste cabdixaashi waa life ma aha ku celis life weyaan caawa baadhimbaa weydiiyo ma life baa tiimir ha life weyaan ma aha ku celis haye goom baadhimeeyo shiraaro waan wada tagnay oo dagaalkii baan tagnay oo
ciidamada Soomaalida ayaa waxaan u geeyneena xoolo iyo waxaan u geeyneena lacag yana marka cashier baan ahaa lacagta moday waxa weeye markaad eegto ninkana soo dhaweeyay halkaan ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Tigreega mar dhaw ayuu dhacay markay dawladdan tii ka horeysay ka horteed u dhacay marka waxa weeye anaga jahwareerka siyaasadeed anaga waxa weeye marka hore horta kor baan laga soo magacaabaya maadaama dusha soo magacaabayo oo xaggan hoose aan laga magacaabaynin waxaad maqlaysaa haddii caawa jamaal madaxweynenima loo soo sharxo waxaa lagu dhihi xaggaasa laga wataa adisaba laga wataa jamaalo ilaahaka magan galay dhiig buu gacmaha la gelin marka xaggaasa muxuu ahaa laga wataayo adisaba laga wataayo adisaba ka socdayo ninka ama ra-iisul wasaaraha ayaa wataayo ama hebela wataayo ninka ayaa wataaba la dhihi laakiin ma maqlaysid shacabkii baa wata ruuxan lagama yaabo shacabku dowladdii oo 93-ga shacabka waxay soo doortaan horta ugu dambeysay waayadii hore waxaa jiri jiray mooshin baa jiri jiray hadda mooshinkii ma jiro madaxweynuhu isaga hadda baarlamaanka ka adag waayadii hore baarlamaanka adkaani jiray waynu nooleyn waa runta wallahi been ma markaasi baarlamaanka fariisan waxaad maqlaysaa iyadoo xaafad hebel lagu shiray habeen dambe waa la riday hebel waa la riday baarlamaankii waa mooshin saara waad maqli jirtay laakiin hadda mooshin ma jirto ma ka qaadi jireen ha waaga uguma beri jirin waaga markuu baryo dhag 21 qof 30 qof baa dhahaysa farta taagaysa albaabka ka bixi jiray isagoo dabada tirtiran ayuu bixi jiray kadibna xabsigaa lagu tuuri jiray laakiin maanta tii ma jirto madaxweynuhu saa cid walba ka adag baarlamaanku maanta waa loo meeriyaa lacag baa la siiyaa waa loo guryana waa loo dhisay muxuu ahaaye waa loo meeriyaa baarlamaan waa agoontii cabdiya iskaga lowatay waa xidhan yahay marka waxaa weeye sida maadaama aynay jirin maanta muxuu ahaaye xisaabtami kara madaxweynaha oo horfariisan kara aynay jirin madaxweynuhu wuxuu doonuu samayn karaa siduu doonuu yeeli karaa marka dadkan la kala badbedelaya arkaysid wax kale ma aha waxaa soo dhow oo erga aad u fiirsado waxaa soo dhow qofka inuu iska tegayaa soo dhow markaad aragto madaxweyne wax badbedelo oo special weli qaraabadiisii ehelkiisa keena markaad aragto waxaa soo dhow tegitaankiisii baa soo dhow marka hating and frighting baa imaanaya so many people are hate garaynaya waxay eegayaan in aan heykalkii siyaasadeed ay dad badan ka maqan yihiin hadda haddaanu kasoo qaadno hogaanka nabadgelyada oo kale soo qaaday gobol dhan macnaha matalayay nin kaloo haddana gobol kale matalaya ayaa la keenay laakiin isaga dad u matala gobolkaas way joogaan laakiin ninkii meesha laga qaaday gobolkiisii dadkii u matali lahaa way u bannaan tahay marka halkaa waxaa imaanaya dadka inay dhahaan unjustice inuu halkamarka cabdulqaadirow markii horeba gobol cidna laguma keenin may laakiin ninkan markaasi gobolka gobol idil buu wakiil ka ahaa laguma keenin gobol laakiin in muxuu ahaa wixii o dhan gobolka dhagax buur la siiyo oo hogaanka nabadgelyada dhagax buur noqdo generaalka ciidamada dhagax buur noqdo madaxweynihii dhagax buur noqdo waxay ku timid labarkaac bay ku timid waa waxyaabaha dadku ay farta ku fiiqayaan arrinkaa hore aynuga socono dhagaxbuuriyoiyogobollo dhan oo qatan baa jiro waxbaba aan meesha aan ku haynin qoraxiio ka mida qoraxi maxaa haysataa dhagaxbuurna ma dhihin adisabana ma dhihin meel hebelna ma dhihin anigu waxaan ka hadlay un in wax la yidhaahdo muxuu ahay 4.5-kii soomaaliya oo kale iyo dadku dee heykalku siyaasadda iska dhex eegaan qof walba siyaasaddana iska dhex eegaan hadda ka hore cabdi maxamed cumar halkan maruu noogu yimid mar aan la shirnay waxaan ku yidhanay annagu haddaan nahay reer qurac heykalka muxuu ahay siyaasadda xog kuma jirno maxaa marka waa la yidhaahdaa qof walba wuxuu inuu iska dhex arko uu doonaya heykalka siyaasadda in dowladda la iska dhex arko waa loo baahan yahay marka rag dad gobollo fara badan ayaa heykalkii ka maqan marka hataaaro alaqali hataa waxay ahayd ninkan haddii laga qaaday haddaan hataa reerkiisa la keenin ama degmadii gobolkiisa la keenin in nin kaloo hatana gobol kale a la keenaa ka fiicneedoo maadaama gobolka madaxweynaha nin ka socda inaan la keenin oo gobol kale sida doolle iyo meelaha kale iyo afdheer iyo meelaha ama muxuu ahay meelaha kale laga keeno ayaa ku fiicneed si kastaba ha ahaato hadduu madaxweynaha uu arkay in ninkan nin shaqadan qaban kara uu yahay oo kasoo ada cabdulqaadiro ku haysta kaama goynina wiilkan hadda la keenay laftiisa wiil fiican oo aqoon leh oo wanaagsan oo shaqo fiican oo dadaal loo ay kara mar horeba in wax la siiya ahayd hadduu u gartaan kule madaxweynuhu hadduu u gartay inuu ninkan hawsha uu kasoo bixi karo oo nin wanaagsan anu waa aqaana wiilka sibaan baan aqaana adisa baan isku baranay waan aqaanaa aad baan aqaanaa personal waa aqaanaa nin wanaagsan weeye inuu hawsha wadi karo hadduu madaxweynaha u gartay miisaankii guud ee dowladnimo aad ka hadlaysaa baa dhinac u yara janjeera
marka hadii isaga uu macnaha madaxweynuhu uu u gartay inuu ninkan hawshan ka soo bixi kara waan ku raacsannahay, waa sax, wax wanaagsan weeye. Isaga maaragtay gobollada kale meel kama jiro, gobolkii cabdicaadil laga qaaday ninkan gobolkii laga macnaha waa isku wada mid, waa isku wada hal gobol weye. Sida haddaba ka dhawaajinaysaan 10 nin oo walaala ah oo dalku maaragtay cadaaladku xukun haddana helna waanu taageeraynaa, laakiin 10 nin oo walaala Soomaali cadaalad laga heli baan jirindee, taasaa runta loo baahan yahay. Inaa kuma eedeynayno taa iyada, laakiin waxaa jirta Mustafa uu yaqaanaa, inkastoo isagu siyaasadda uunan baranin oo wuxuu bartay iska ahaa xagga muxuu ahaayd amnadshuur. Hadda Mustafa wuxuu bartay jaamacaddiisa, hadda aad uma garanayo, waxaan filayaa inay dhaqaalaha inay ahayd iyo inaan garan maayo. Hadda aqoon ahaan nin dhisan wey, u dhisan yahayogaa tiimka ka xun, qaabkuu tiimka wuxuu xulanayo ayaa ka xun. Oo waxa weeyaan degaankiina ma miisaankii buu weli keeni laayay degaanka ku macnaha u awoojin lahaa. Mustafa waa nin dhisan weeye, Mustafa waxaa weeye nin aad u dhisan oo haddana weli wuxuu doonayaa kalalku inuu si dimuqraati ah ay dadku wada hadlaan ayuu doonayaa, waa la fahmi la yahay. Idaacaduhu ka hadlayaa, idaacadda markuu ka hadlaya wuxuu doonayaa qof challenge la sameeya ayuu doonayaa, in wuxuu rabaa in ay halkaasi macnaha dimuqraatiyad ay kasoo ifbaxdo ayuu rabaa, laakiin weli waa lala fahmi laya. Markuu yidhaahdo reonerbaa sidana ama rehablaa sidana anagu noo jeeda ma aha, waxaa weye in idaacadda laga hadlo oo isaga challenge lala sameeyo. Cabdiqaadir, one second. In radio laga hadlo, TV-ga laga hadlo, joornaalada qoraalo lagu qoro, it doesn't mean dimuqraadiyad uu raadinayo. Laakiin haddaad aad taagto ummad idil, waxay u kaali haddaad aad taagto ummad idil oo aad urur kaleto oo muxuu ahaa sharciyeysan, aad internal affairskooda dhex gasho oo aad ku tilmaanto inay qabiil yihiin, shalayna aad u arkaysa inay yihiin muxuu ahaa urur muxuu ahaa xaqudirira, taasi ma aha dimuqraadiyad iyo siyaasad ugula tartama ma aha. Awda waa program loo soo dhiibay weeyaan oo burburin ah, isku keenid ah, kala qaybina. Awda saaxib, awda waa leedahay xaqada ka hadalno odharka maya Cabdiqaadir adigu cidna mucaaradka kuma lihin, laakiin xaqiiqada inaan ka hadalno weyn adigu waa saaxiibka, waa taageerta, waan ognaha waa taageerta, laakiin maaragtay khalad uu sameeyey ha u sixin oo ha dhihin in lala doodu rabaa iyo dimuqraadiyad buu raadinaya, waa lala fahmi layahay, ha dhihin. Horta aan isfahanno si fiican isku fahanno, waa axmed uda hadduu ka garaabo, hadduu khalad ka garaabo gobi caadinii tay u daawiilka shinida ceeb maha in la taageero madaxweyne, waa taageeri kartaa, kuma diidanin annaga. Anigu horta madaxweynaha ma taageersani oo nalefna ma taageersan, dhexdhexaad baan horaa idin kugu sheegay. Waan ku faanay khalad baad ka garaabaysaa, waa gob cadadeeda ka soo. Marka waxaa weeye madaxweynuhu waxaa doonayaa in lala challenge kareeyo, oo shinnidu waxaa weye iyadoo iska fadhida haddaad taabato way ku ataagaysaa, marka waa inuu taabtaa si ay isaga usoo ataagaan, dimuqraatiyadu u adkaato oo dadku ay miiska soo wada fadhiistaan, ay dadku wada hadlaan, ay wada sameeyaan TV live ah. I don't think so. Hadda marka ay doorashada galayeen waddankan anagu aan ku noolna afarteeda ishor fadhida maanta, waddankan aan ku noolna markay doorashada galayeen, ninka la yidhaahdo Jeremy Corbyn waxaa lagu ceersaday, ninkan waa anti-semitrial yiri, waxaa lagu ceersanaya waxaas ahayd, waana lagaga qaado, waa booska waa lagaga qaatay. Marka inuu Mustafa yidhaahdo nimankan dadkay dileen, nimankan saanay wax yeelan, nimankan kanay yeelan, nimankan sidanay wax yeelan, inuu yidhaahdo xaq buu leeyahay inay iyaguna soo fadhiistaan bay ahayd. Way yidhaahdaan Mustafa sidan weye, kan weye, dowladdiisu waa sidan, kan weye, heekalkaasay wadaan, kaasay wax yeelan, kanay dhibaateeyeen, inay yidhaahdaan bay ahayd. Cabdiqaadir, isma garab dhigi karno ururada maaragtay xisbiyada ka jira waddankan, waynu ka hadalnaymarka Ethiopia muxuu ahaa Mustafa uu leeyahay ururkan onelf, waa sidaa, waa ajende loo soo dhiibay weeyaan, run aan su sheegno ajende oo muxuu ahaa ka socda BB weeyaan, oo muxuu ahaa Cabdi Axmed uu ka dambeeyo, oo laga dhaadhiciyey maamulka dowlad degaanka inay carqaladeeyaan oo ay muxuu ahaa politically ay u distroy gareeyaan. Anigu uma doodayo onelf, laakiin cadaalad darradan diidanahay iyo xaq baanu maaragtay in aad wax khaldan aad ku taageerto ama aad maaragtay aad certification anu kama aqaan kuurin fikirkiisa Cabdiqaadir. Waxaan ka rabaa walaalo
دودا سيدي دابا تي في مركا حد انا تي في مان كهدلينا لايف وي انتا سو بقول او كن او قف بانا داوانايا وحاوي حدي انيغو مخو اهاي برنامج كيغ او خلدن يحي هلكاسي قورال كوسو قورايان وحاي ليهين عبد القادر و كو هادلي و خلدن يحي هان وا مرايد وي مرايدا سالس كو ودا دخركيا مركا مصطفى مركو دودايو او ليهي اون لف باسيدن اون لف باسيدن اون لف وخا لو باهن يحي اني اذاعها كهلان شير جرايد قبطان او اي معناها و خو مصطفى كو هادلي اي نقديان كدي مركا نقديان كدي مخو هاي وحاي سمين دونا وخ ليري هذا بانل بانل كان مركا سمين و مصطفى سو استاغو أنا لفتنا وسوي استعجل مدحوين هذا إلى نك عبد الرحمن ما أدري ومدحوين هذا مصطفى كلاوي ومدحوين وي أعرف هو بدهم يحسب أيوة مدحوين وي شارو بدهم يحسب بدهم يحسب مقارن شارو برسنت وي وانين شارو أو أكت قرين كرا مصطفى سيدو سو كلاوي هاي ومدحوين شارو ماي شارو ملي مين قارن مركي برلمان كسوفر استان بشارو نغني عبد القادر هين قلنتهاس أي واي كسر waxaan ka wadaa ujeedada inuu power leeyahay ka wadaa insha Allah ee si dhab ah ahado oo macaanid xoogan wey ha marka waxa loo baahanyahay inay challenge la sameeyaan inay sida hadda aan arkay ninka faatule wiilka la yiraahdo maan la wada hadlay sidoo hadlayo kale loo hadlo cadaani sidoo hadlay in saaso kale loo hadlo oo la naqdiyo oo la yiraahdo waxa jeegta waxa kama jiro in la yiraahdo laakiin in la yiraahdo Mustafa sidan le Mustafa wuxuu doonayaa doorashada inuu ku soo baxo oo nimankana baabi uu doonayaa oo xisbigiisu guuleysto doonayaa xisbiga kale mucaaradka challenge waa inuu la sameeyaa way taa halkaas kaga harna marka waxaan rabaa marka jahwareerka inaan dib ugu soo noqdo jahwareerku idinku taato ka daran maalnaa soo marnay subax waa bariyo waxaan garaneyna inta soo boqol oo kun muxuu ahaayay shaqaalaha dawladda u shaqeynay in la yiri iska dareera idinku wax kalaad ka hadlaysaan waagi markuu saa u bariyay inaad wax shaqo leedin haye male mishaar mali hidin xafiiska hadda soo gashaan booliis kale idinku dalbaya war waa maxay waa sida taasan anagu waxa laga yaa madaxweynaha waqtiga waqtiga waxa madaxweyne ka daawud waa madaxweyne ka sababtoo marka shaqaalaha ugu yaryahay waa maxay arintaas laba qodob buu isticmaalay anuu waan joogay laba qodob buu isticmaalay anuu shaqaal dadka laga yaryahay kamid maan ahayn laakiin dadka laba qodob buu isticmaalay wuxuu isticmaalay kow dadkan soomaaliya ka yimaadan yiri kow shahaadooyinkooda forger yiri laba ma garata ethiopian ma huyiri dadkan ethiopian ma huyiri xaggee ka yimaadeen su'aal ka yimaadeen buu leeyahay soomaaliya ka yimaadeen yiri ethiopian dadku waa dadkii dalka ka qaxay dhargigu qaxiyeen ee soomaaliyeed isaga la mid oo kale unbuu doonayay inuu meesha daawud axmaar iyo hebel axmaar iyo hebel xabashi iyo hebel waxaas inuu dadkooda wataan buu doonayay laakiin waxaan kuu sheegayaa marka uu daawud dadka ka ceyriyey xaajada ay xumaatay na waan soo marnay maanta dadkeenu maanta waxay marayaan shaqo la'aan baahday maanta today shaqo la'aan baahday ardayga jaamacaddu ka soo baxaya gurigu iska fariistanaya shaqo la'aan baahday ayaa jirta maanta waxa loo baahan yahay jahwareerkan inta laga baxayo ee dadku ay sidooda hore kusoo noqonayaan oo life-ku iska bedelayo in la iska dulqaato oo dulqaad la sameeyo aanu muxuu ahaa ii sheegay ninkii yimaada baan dabada laga gelin ninkii yimaada ba maartay aan la xeersanin ee la yiraahdo warda ninkan bal aan u yarasuuna cagta loo yara dhigo xoogaa ma garata in cagta loo yara dhigo annaga waxba cagta u dhigaynin in xoogaa cagta loo yara dhigo ma garata aha ee loo baahan yahay marka aniga waxay laga gelgabay cabdiqaadir oo ka raaliha oo ka yara dhex galay hadalka aada idinka waa i wareersan hata meelan ka bilaaban garan asalaamu calaykum cabdiqaadir mar maysatay aan dhameeyo xoogaa caawa xuma hadli kara hadalkiiba idinka iga qaatay caawa buurti ciray inaad ka soo cabsay waxaan diyaarsano dhamaadaxmed miraad kuma maqla adigu kuma maqla axmed miraad kuma maqla axmed miraad wuu hadlaya laakin hadalkiisa ma maqla anigu goor axmed miraad waa dhameyso bal hadda laba daqiiqo inuu wax aha magacaagii meesha naga soo wacaysa walaal
سلام يا سعاد وكل سلام يا ها برنامج كيف قاعد نسمع اوكي ما صنت مر كواي احمد والله مر كواي ان ارتا ادبد ما سنتين جمال ووحبضا انا الاسكري يا احمد او سيدنا سيده كره عبد القادر ان كنت لما وين سلام يا نقول بروح وين فكر كي سي عبد كي سو قاري ان عبد القادر وهي رسالة وجيلي أو أح كسر سن برنامج كان وجيلي مدعوين مصطفى وخروا إن جبي تي في أي كبر الجلاد and هو بديدي هاي I don't know إن سب وديدي هاي أو يسجل آخر هاي إن ده كلا قيمين إن الدبليا ليهم يسجل إنه and سو جلا إنه أحمد كبر هاي وايل على تاي مركا اورك اون لف ها وصوب اللي هذيك كنت لاينك واحد يرسك لكن احمد كسار سوري لكن واحد مدى ان يريد معناها الى لا ترون اون لف وامر لكن معها ان اودن وما لها منع سمك لكن ان لا سولوي او حلغه سي مامك او يغو لفتي معناها الله هدي لا حساب ثاني لكن هذا أرنتو سلعة وقع وقتها يعني كسرت وعشان دافسن وأنا سلي ونوران تشتي ديان كان عادل قها قبل الجوي ماذا وعين ذب كان سنين قربوا خلون يبون بهذا يسوع من نيو كسرين إنه أما واحد بدله أما هذا أما يسبدله كسرنا ما يجي كجرب أنكر صاحب وكسمين كراء وكليا يعني لودر صدي اللوك يعني يعني كاني ونسكت عليهم إنه ده رجل وزارة إلى كده أو يوتا دولة دبعيني وضتا نعاس ولي لها شو العشر دقيقة قف كتير ولي مين غيري نقول بقى سيد اللوك يعني صدي إنه هو الله أو كليا تسعتا مركب أنا بدل ما سمين يسوع هدي وملحوينه هل حافظ كورة بيقول وولي بقرارة دي سوكا ديها لكن أي وحكا للصعودان دولو النمد الشقيين يسوك ما ملك الصعودان معنا ملاهاتي وايو بذكو الشقالة موضى النغلين مضحنا موضى النغلين لكن وحال لسكوها يوحاوي ماشا كمقن وحان شرين قفلة هان شاله كرسوري لي وحاوي قفكو مركو وحقبتو وعينو طبو أو بيت المجلس تقدمه أقول نقول أو نوع من السمية لا نوع ساعة سمية سيد أو كريه نوع سمية وهنبنى هذا عرينا صعته إن بيت المجلس قال لك صعود لي and جاي كان كله سكور كانوا أو يسوي سخاب صو كده من ما كان له هذا أو هذا واحد جالي بقى كمشي عن كرسار لهن and بكينا بتصع الله تحديه واحد شيء marka shaqo ma ay lahaa awood mustafa mayna kan sanin mana ay awoodan yow inay awood aan kaga qaadan inay ku soo cishay nin baa keenay abi ahmed ilaahdo oo raisul wasaaraha wadanka isaga ama ka qaadi kara ama u deyn kara laakiin arintan la isku qasaayay ah inuu ninkan isagu wax bedelayo oo ninka waxan bedelin karo waxbu yeeriyaa wixii loo soo diiba oo mushteeyaa bas waa kala oo ka duwan oo keenay kara malaha waan qaba hadii go'aan isaga loo deyn laha oo go'aankiisa ay ahaan lahayd oo go'aankiisa uu ku shaqeyn lahaa inuu wax ka qaban lahaa laakiin kan jirka lagu haysto oo meel laga soo ma maxaa sameeyay lele waxa sameeyay keen haduu wanaag sameeyo xalaleeyno waa baa shaqada waa ma santa ahmed marka arin deyn isku daalin aan waa arid ka socotaa adoon maasi salaam aleekum magacaaga meesha naga soo waayisku bilow hallo telefoonadii inay markuu ku dambeeyay ku qoreysan baad nool hallo hallo aliyo ahmed jarmal isbal daaniyo ahmed hasan ahmed chel okay waxa ka hadlaynay jawaarada siyaasadeed ee dowlad deegaanka
الو السلام عليكم. الو ها مقعاك كبلو فكر حسن اسلام بلداني ما حسن بلدا احمد حسن ورغل بانكوري وحاوي احمد حسن سياسه حقو سلك كو هيا فكر كا ديبو هدا ديغينا وا كا غدبينا أمر كقاتنا أرسلوتهاي أرسلوا مركز سدال لولا للجران كرام ملوبة هي هي أحمد حسن بن كوب لابيا ملوبة هي هي حزب جن حواها دولة جان ك حدا قدر سمي بي بي هي أورك الآن لف هي حزب يلا كلاتي حدا لسمي سلام حواها بعند رأيه إن انتي ورا هلان الله وفرستو لم يدوبوا كدينا حل أور انتي لوشيو أم حواها حبك لولا للجرايو دولة فدرالكا وحق أمدنا وما قرصنا الجورة دي، نساء وأن كان قيس سنام تا يمد ومد كل هاد شيء بيكون صعب نسوي له جد، بح حرة، ولك محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا ما قرشان بنا ملايين. سبعة. إن واحد بنا بين هرت كسر هذا اللي إن تذكر سوى حلو قبطة، أما سئن وحورة سنة ورهي لانك. وحالي يري شنن أو توفيق له هل شرطك بحضة لكن لو أول أو على أن توفيق له هين شن شرطك بحضة؟ إن أرتا خلاف كان ضد بي فائدة أطهي قومي ذي فائدة أطهي شخصيات دولة الدحية يتوب لك كتيرة أي فائدة أطهي خلافات كان دولة ديانة كتيرة السياسيين تود إمام الكولا خلاف كان على قومي ذي يضد أي وحكوها لا أو يلف أطاي. أها. أرتتاء وجادة. وحنا ووحل أبورا مركز توا الله أبورا خلاف كني وأنا وح كل كيمات. right. وأنا تكينيسة إن أنا قفضت كأنه وصندورنن أو أيوة أنا ربيتان كذا كيمانن إن مركز الله كأنه وعدناها اللي جليه. right. ضد كان ضد كدنتيسة. متله هي أما ضد كدنتي سكاه الله يلا مدونها وحكو عضين كرتا إثيوبيا تستور بيلاده النظام بيلاده نظام كي تستور كي إثيوبيا بيلاده يقوم ده هاي لانك دجن مصر عفتو إنها وحات كرتا وح وصومالي شرق اللي جرا صومالي لولي هذا صومالي الغم ما ملا كرتا كا كورونا وكا عالم كله شغال يلا إثيوبيا فضل هذا كاسة والحياة اللي رادوي تصالح كل شيء هذا وحال مقله إيمان لويت وحيس عسلي إنك برلمان كدولة ديان كهستي عسلي هذا وجيا لي المستفع صح ماشي وح خلت كهرتة إنه سمي ماشي شرق تشرين وكلا دنبين تشرين ما هل كاس هرتة كهاج عطاهي برلمان كدولة ديان برلمان ك وانتي لي عسل هذانا لي بغض هذا عسلي هذا وجيا المستفع أول من ودي لأنتي وأنا ترى ودي جنا ما كم على يروى وحد فهمي كرتا وحد فهمي كرتا
waxa haylaanka qofka haylaanka keenan uqoomiyadda haylaanka joogta ee Itoobiya xukunta ay keensato kaan baa ka shaqeeya waxa sharci ah maxkamaddu kama shaqeeyaan oo waa halka qofka bas waxa maxkamadaha waa qofka u sareeya dowladanka haysta oo Mustafa kala ah sida Cabdi Maxamed iyo kuwi kale ay u ahaayeen sharci gacantooda ugu jiray baarlamaan ma jiro marba la soo doortaa dad oo aad ogtahay ba tayadoodi iyo aqoontoodi iyo beeskooda ay wax yihiin aad ogtahay ayaa la keenaa ayaguna ma yaqaanaan sharciga iyo waxa ay meesha u joogaan iyo danta u joogaan ma yaqaanaan marka taasa waxay ku cadeyn kartaa meesha aynu ka taaganahay waxa dowladnimo la yiraahdo iyo waxaynu nahay horta halkaasad ka shidaal qaadan kartaa marka wax lagu raadiyay iska daa oo kor lagaaga raadiyay iska daaya wixii yaraa bes bluetooth kada ahaa lagugu talagalay adiga in lagugu furfuro ama dhibaato lagugu geysto sidii loo maamuli lahaa oo dadkan wax lagu qaban lahaa baan jirin midda kale hadday on elf iyo xisbiyada kale mucaaradka iyo dowlad deegaanku isqabsadaan oo isfahmaan waxaa danti qoomiyadaha danta kaalaha ee haylaanka iyo siyaasiyiinta danti kaalaha adiga ayaa meesha ka baxaysa marka adigu weligaa ha sugin ilaa waqti kale oo qof ummadda ka naxaya oo ummad soo dooratay u yimaadaay in heshiis ururo oo quman waxaa la isku dayay kuwa jira in la furfuro hadda waad ogeyd on elf waad ogeyd wixii lagu bilaabay markii u horreysay duurka gelaysay sifaalihi lagu bilaabay in maalinba in laga soo goynayo mar waxaad ogeyd niman nin hebel xasan la yiraahda waxaan garanayaa 97 iyo layiri way soo galeen oo heshiis wada qolo khadar macalin cali iyo ladhihi jiray laagadii baa lala heshiisiin oo on elf laga soo jaro laga soo rifay oo waad garanaysaa ninkii ladhihi jiray jarmalka joogi jiray saalixuddiin ladhihi jiray ayuuna qeyb laga soo rifay weligeed rifkaasa ay ku soconaysay marka nimankani wixii unbaa weli socda hadda on elf markay soo xaratay waxaa la isku dayaa on elfta laftigeedii in lasii rifo oo la baabiyo taana waxaa weyaan meesha siyaasadda ku jirtaan ku sheegayaa qoromo 180 BB ma ogolo axmaaro ayay danteedu tahay BB waxaa la yiraahdaa Ethiopia under net axmaaro basay dan u tahay sababta waxaa soo noqonaya axmaaro ma doonayso luuqadda axmaariga waxaan ka ahayn iyo maamulkii ortodoxiska ee awoodda lahaa ee axmaariga ku abtirsanahayay ee Ethiopia kristankeeda waa ogtahay waa axmaaro inta kale waxay u tahay daba dhilif bay u tahay xataa fiiri diinta kristamka Ethiopia awoodda leh axmaara iska haysata kanisadaha iyo awoodda luuqadda axmaariga lagu bixiyaa luuqad kale laguma bixin karo markay axmaaradu bixin islama ogolo waa awooday axmaaradu leedahay taa hadday ay awood kala timaado waxaa imaani tartan luuqadeed ba imaan axmaarigii baa meesha ka bixi yaa u badan baa la dhihi oromo waa 40% ama 40% kasoo qaada Ethiopia xaq waxay u leedahay luuqadeedu inay noqoto luuqad center governmentiga inay ayadu noqoto xaq bay u leedahay xaq bay u leeyihiin hadday ku doodaan oo dhahaan luuqadahan ha la tartansiiyo oo luuqadaha awoodda leh iyo qoomiyadaha tirada leh inaan ha loo tartansiiyo haddii la yidhaahdo oromo way maqorsa axmaarataa ma doonayso marka axmaara maxaa ugu jirta awooddii diiniga ahayd ee masiixiyadda ahayd ee baawurka ahayd ee luuqadda lahayd inay meesha sii fadhido waxay danta ugu jiraysaa in la sameeyo Ethiopia mid ah oo wixii la dhihi jiray Ethiopia tigdom ama Ethiopia andinad la dhihi jiray Ethiopia mid ah inay ahaato axmaaray danta ugu jirtaa tigree waa ogtahay barnaamij ka joogaa uma doonayo bulshaagu iyo qoomiyadii kale ee koonfureed ayagu sidoo la ogtahay ayaga waa sii kala furfurmay anfarta waad ogtahay laftigeeda iyo siday tahay oromo 180 waad ogtahay meesha u jeejatay marka waxaa la rabo in on elf meesha laga saaro oo on elf loo rifahayo waxaa la diidan yahay awood xisbigan BB kaga timaada deegaanka inay soo baxdo oo ka hor timaado marka waxaa la rabaa hal awood oo BB ah oo xisbigan BB inay meesha kasoo baxdaan rabaa sida hereriinta sida soomaalida sida canfarta sida qoomiyadaha yararka ee la dhihi jiray berger wax saas qoomiyadaha waxaa la dhihi jiray bardhiman kulamaan kulamaan ay baarift kulamaan baa la jiray barbi weligood ahaan jiray ma maqli jiray soomaaliya 4.5 ka meesha laga soo aasaasay Ethiopia ka timid 4.5 kanaad aragtay ee soomaaliya loo geeyey waa tii qoomidaha Ethiopiana lagu hayay ee ahayd saddexda dhardhaari awoodda leh ee ah ABRDF oo TPLF oo ABRDF kumisneyd OBDO oo qaybta kristanka ee oromada qaybta kristanka ee oromada ahayd oo ay baarif midow la midaysnayd iyo qaybtii axmaarada ee awoodda lahayd saddexdaasa yaa waxay ahaayeen saddexda dhardhaari awoodda leh inta kale waxay ahaayeen
saynta waa aragtay xayawaanka xoolaha sayn beel kala tala sayntaasi ahaayeen kolba waxay taageeri jireen ABRF meesha u badatun bay iska taageeri jireen hadda sidii baa la rabaa marka oon elf in meesha laga saaro taaqada laga bixiyo ururada kale ay tabar yeelanin hadda inaan waan ognahay ururka maanta ururkan hadda mustafa iyo awoodda la leh ee ma la tartami kara waa oon elf ama shacbiyadda haysta ururada kale way iska weli way tabar gaaban yihiin marka waan soo gaaminaya marka in la rifo on elf oo daaqada laga saaro halka awood ka soo baxdo canfarta laga helo awood hereerinta awood laga helo mis maamulka diri dhaba wax laga helo marka intaas markii laga helo boqolkiiba soddon xamaaro oo boqolkiiba labaatana oo awooddan centralisinka rabta la helo boqolkiiba lixdan orma in laga soo jabtay waxaasaa la rabaa hadhowto in lagu awood ay b b ku sheegataa la doonaya marka khilaafkan marka weligaa ha sugin weligaa ha sugin in midayn meesha ay ka timaado way aad bay u fogtahay anu sidaa aan arko haddaan ilaahay faraj kala keenin laakiin waxaa mid yaalla xisbiyada kale ee soomaalida oon elf u tunka weyn tahay oon xisbigan hadda b b qaatay uusan ahayn intaa inay midoobaan intaa inay midoobaan xisbiyada kale mucaaradkii oromada iyo kuwa kale ee qowmiyadaha yararkaa kale ee ayaguna tabartalayeen in lala midoobo si awood loo helo taas waa wax meesha ku jirta weeye marka waxaan khilaafka ah u sii jirayaa marka waxaa un muhiim ah inaynu fahanno oo dadkeenna bal horta dadkeenna aan la yeelino anu ma garanayo xilli aynu wax fahmayno ama xilli aynu doorasho xaqaynu imaan karta anu ma fahmi karo oo ima muuqato laakiin un bal waan eegana waxay yimaadana aad umaadsan tahay cabdiqadir welkam ku soo dhawow waa iskugii bedelayaa maadaama aan shan nahay waa iskugii bedelayaa cabdiqadir ku soo dhawow maxaa hortaagan in xisbiyada soomaaliyeed ay iyagu heshiiyaan oo hal xisbi oo awood ay noqdaan lana tartama muxuu ahaa b b ama etoobiyaanka kaleeto maxaa hor istaagaya khilaafkan baas ee ku dhex jira soomaalida ma carsoba laga soo shidayaa mise soomaali iyadaaba maarata shaydaanoon weligeed ba heshiinaynin wa is going on si aad kula muuqataa niyahow ninka axmed hadda intii u dambeysay hadalkiisii u dambeysay ayaa wuxuu ahaa kililadan micnaha waxaa dhihi jira shanta kilil kaholaa qarinet baa la dhihi jira miraadmi ka baxay kililada dib u dhacsan ayaa la dhihi jiray axmed hadda hadalkiisa waa runtii sidoodaba waxaa maamuli jirta dowladda dhexaa maamuli jirta sidoodaba waxaa weeye waa harari waa soomaali waa cafar iyo gambella iyo waxay ahayd tiishanaatay ahayd adugu afan shan bay ahayd marka waxaa la dhihi jiray koholaa qarinad baa la dhihi jiray kuwa micnaha dib u dhacsan baa la dhihi jiray marka horta way ka duwan tahay siyaabihii hore hadda way ka duwan tahay waayadii hore waxaa dhici jirtay in qofka santuuqa loo qaado oo xisbigu uu isagu iska soo samaysto qofka degmadan loo geeyo loogu shubo laakiin imanka waxaa dhici doonaa challenge aan hore u jirin sagaal dowladood oo dowladaha adduunka ugu tunka weyn ayaa doorashada lacagtooda bixiyey oo doorashada lacagta lagu soo gelayo dhaqaalaha lagu soo gelayo ayaa bixiyey waxayna yeelan doonaan observice fara badan oo daawan doono waxayna dhici doontaa in mucaaradku iyo nimankan muxaafidku ay gacmaha isula tagaan waxaa dhici doonaa isbedel kulley anigu waxaan qiyaasayaa isbedel weyn iman doono marka onelaf waxa loo kala shaxaadaya wax kale ma aha waxaa la diidan yahay in weyn oo onelaf ah oo dadkuna ay aad u jecel yihiin inay halkaa kasoo baxdaynbaahadlayadhamaysteen marka in cududdaa weyn ay isku timaado oo ay mid noqoto waxaa diidaya waa dowladda dhexe oo abi madax ka yahay oo doonayso in onelaf la kala qaybiyo urur kaloo soomaaliya heshiiye iska daaye in ayaga dhexdooda la kala burburiyo oo ayna noqonin awood inayna yeelan marka taa iyadana waxaa mas-uul ka ah dowlad deegaanka ninka madaxda ka ah iyo xisbiga dowlad deegaanka ayaa mas-uulka ah arrintaa loo soo dhiibaya iyaga ayaa waxay samaynayaan wixii ay halkaas xisbiga ku kala baabiin lahaayeen ama dhaqaalaha siiyaan ama si kale ha u wataan ama waxyaaba kale ha ku sameeyaan halkaa waxaa ka garan kartaa in uu burburku ka bilaabanayo in dadkii macnaha soo wada halgamay ee mujaahidiinta ahaa in muxuu ahaaye ama dhaqaale lagu burburiyo ama si kale lagu burburiyo waxaan arkaynaa hadda onelef inay markay jigjigo imanaysay iyo maanta ayna isku mid ahayn markay jigjigo imanaysay xoog iyo xawli iyo waxa moraal ayay ku timid haddana waxaad aragtaa in xoogaa la kala qaadqaaday oo aanu aragnay nimankii muhalgamaag ahaa oo ani haddaan maanta waddankaas madax ka ahay degmo walba iyo gobol walba aan dhul ka siin lahaa in la yiri intuu dhalatay meel hebel ha laga siiyo qabri dahar intiiu dhalatana dhagax buur ha laga siiyo intuu dhalatana goday ha laga siiyo arrintaas arrin fiican maaha nimankan mujaahidiin bay ahaayeen dhulkoo dhan bay leeyihiin dhulkoo dhan bay halgamayeen
meel walba in dhul laga siiyo oo qabiil loo eegin bay ahayd. Marka taa waxaa garan kartaa in la doonayo iyaga in la kala burburiyo, in la kala qaybiyo madaxa la isu geliyo iyaga. Waa runta, waa siyaasada, waa lagu dayay goolkaas uu ka dhashay. Aynu waroga baxdiminaan. Please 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 Jamal, marka hadla iskuma hadla, isugu xir please. Hay kay qasina hadda hadalkii hore ayaga qasteen mugti haddana. Wala Cabdiqaadir. Okay, marka waxa weeye onalef hadda way fahantay, way qasbataa shir degdegna way iskugu iman doonaan hadduu ilaah yiraahdo. Wayna ka waxa dhacaya waad ogaan doonaa wixii ilaah yiraahdo, hadduu ilaah yiraahdo, sababtoo ah way soo abaabuli doonaan manifesto weyn bay qori doonaan oo qodobo ka kooban, buug weyn oo aad weyn bay qori doonaan. Xisbigan kale b b dana isaga laftirkiis ma sahlano, dhaqaalihii buu haystaa, dowladdii buu haystaa, siduu xisbi kastoo meeshaa ka jira oo iyaga kasoo horjeedo mucaarada siday u burburin lahaayeen ayay falankooda galayaan. Sababtoo ah xisbiga hadduunan jirin dowladdu ma dhismayso. Addisabo kale waxaa yaallaa sharcigii constitutionka ethiopia wuxuu yaallaa addisaba, dowladihii muxuu ahaaye donorska waxay fadhiyaan addisaba, safaaradihii waxay fadhiyaan addisaba. Addisaba waxaa dhici kartaa muxuu ahaaye dhaqdhaqaaqa in lala socdo oo ay controlayaan monitoring group wax la yirahdo oo caalamka inay controlayaan bay u badan tahay addisaba. Laakiin dhulka remote controlka ah sida dhulka hadda aan ka sheekeynay 50 kilile hadda aniga axmed aan isla sheegnay, remote areada aan dadnaba u imaanaynin, inkastoo of service badan inay yimaadaan laga yaabo, haddana sida la doono in laga yeela laga yaaba. Marka abey wuxuu ku dadaalayaa inayna onelef aynay kursigan kusoo bixin. Hadday kursigu kusoo baxdo wuxuu weynayaa isbahays weyn, isbahays weyn oo kelinka shanaad kaga iman lahaa. Cabdiqaadir soo fariisanadambe mustafa dabadkooda waa abi axmed oo raba inuu isagaale isagale xaq waxay uleeyihiin, onelef xaq waxay uleeyihiin, ciidanka booliisku ilaaliyaan, madaxdooda inay ilaaliyaan bay xaq uleeyihiin, sababtoo waa madax wey xaq bay uleeyihiin oo constitutionka ethiopia dhigaya mucaaradka. In muxuu ahaa ninka madaxda ah gurigiisa in la ilaaliyo, hantidiisa in la ilaaliyo, gawaaridiisa in la ilaaliyo, xaq buu uleeyahay. Idaacadda inuu ka hadlo, s r t v inuu ka hadlo, xaq buu uleeyahay. Waxaasoo dhan wax xaq uleeyihiin wey. Looma ogola Cabdiqaadir axmed wuxuu leeyahay yayna dhicin, taas yayna dhicin, si ay u xanaaqaan, si ay u kala burburaan, si ay iyaga dhexdooda isu qabsadaan. Waxa ka qaad muxuu ahaa ii sheegay, wixii muxuu ahaa ii sheegay facility ay dowladda leedaho dhan. Marka wax kale maaha, waxaa weye in iyaga laga xanaajo, angari laga dhigaa la doonaya. Marka sidaas hadhow, marka halkaa fashil uu ka yimaado, kadib xisbigan oo aaya kusoo boodo. Marka taasi challenge weye, challengeaasna waa laiskaga imanaya. Waxayna dhici doontaa in markay doorashada timaado, sidan caawaan u hadlayna si ka duwan inay iman doonto, inuu kuleelkani weliba gaari doono, in idaacado fara badan oo hadda joogo private oo waddanka joogo, hadda waddanku waa demokrati wey, waa la hadli karaa qofka siduu doono yeeli karaa. Xalay waxaan maanta waxaan dhegeysanayay magaalo yaroo muxuu ahaa suuq aad uga dhacay oo xagga muxuu ahaa marka loo socdo xaadow iyo xaggeeda loo socdo magaalada magaceeda. Jamaal waxay magaalada magaceeda, magaalada maanta idaacadda sheegaysay waa gobolkee weyaan goriga mise malqaqa faafan malqaqa malqaqa ortis malqaqa dadku si dimuqraati maanta u hadlayeen, awel mayna hadli karin. Waxay sheegayeen inayna hadli karin oo ay dhibaato lagu hayo oo la baabiinayo oo madax laga garaacay, laakiin maanta calaqalli way hadli karaan oo dowladdii way la hadlayaan. Waxay dhaheen waxaanu helen nabadgelyo, waa runtood waxay heleen nabadgelyo. Waxay heleen inay hadli karaan, inay guddoomiyaha degmada la xisaabtami karaan, inaan madaxweynahan soo faragelinaynin, inaan ciidan liyo booliis inta yimaadaan guddoomiyihii degmada iyo muxuu ahaa iyagu aan dhexdooda geli karin ayay arkeen. Taasta waa tilaabo hore loo qaaday oo fiican weeye, ma garato, waa tilaabo hore loo qaaday wey. Laakiin waagii hore lagama hadli karin, malqaqa lagama hadli karin, dadkeeda waa la baabi'inayay. Iyada kale meh meel baa dadka lagu baabi'inayay, laakiin maanta iyo s t v ayay ka hadlayeen, ay isu barbar dhigayeen dowladdii hore iyo dowladdan. Waxaanu helnay yidhahna si inaan hadli karnayn helnay yidhahdeen, at least inaan hadli karno. Digjiga waxaad arteen odayaal inay ka hadleen oo uu madaxweynaha mustafa uu joogay, ay odayaashii waxay qabeen ay ka hadleen, waxloo sheegtana aan jirin cabdiqaadir ethiopia ka dhacday ayaa ka timid wixii laga soo ansixiyo unbaa naloo keenaa 2018 abi axmed markuu qabsaday dalka, ayaa horta dadka ethiopia dhan baa sharootaafka uga dhegeenayd oo sharootadii laga fujiyey. Waxaan la soconaa oba maaratay oromo media network inayna dalka imaan karin mucaarad ahaayeen, maantana ay xafiisyo ku leeyihin addisaba iyo oromiya isaat waad la socotaa. Marka wax ka bilowday degaanka oo maarata ethiopia dhan ka hirgalay inaynu ku ammaano ama aynu dhahano mustafa hirgeliyey waxay nagu tahay maaratay aqoon xuma inoo keenaysaa, ma aha.
وعيرو كاري لكن وحيتها ما كفى إذا سني إسبدل كإثيوبيا كذا عين ما كفى إذا سني قوم يلهان جوان توامايا حرية القول ككجرة دقاء ما أرتي إثيوبيا كانتو نيو إن سوغاري ما يصير لوبها إن ما سوغاري وأنا ويلل يري رنا يرى أو فيسبوك أحقق ولا أي حبس لنا دقاي نبى على قصة أفضل تيجي جبي تيجا أو حبس لنا دقاي صدق بروك كتير ناس كتير قبل يجري مركا وحي إثيوبيا كذا عين نجا يرك إن سوغاري معها معناه هذا إنه مصطفى كان مصطفى لا تيسا كل يمد قوة الحركة إيو معارض كان لعب فيه سجى كل يمد أو عارض كل يمد نيروبي مركا أرد ما ينهلين بيري حرقة ويا إس آر تي في سات شكل الله ما أقوله أنا فيني كهذا شو الله ما أقوله إن إسمعنا بابورشي الدولة ده غوارديش على قاطي مركا واحد نورنا إثيوبيا ولد مقراديات رسمية كمان دعين ولبنا كل الله كلا توحى كتيرة إنك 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 ما سو قارب ولي أحمد وتم كيسيب هذا دقة كقاطي ما زال هنا يا لودي واسيدا وهي مركا وحاول هرت هذا وح أنا وحنا ليه هاي قطب كان أنا كجودم لما وأنا وجودم لقطب كان كورونا فيروس كودات أذو ما أذو هذا لما يشتئ ونكبحه كورونا فيروس وقت لا أنا سوقي أنا عاد غادي عاد غادي صعدا مركا وحاول أنا وحنا ليه هون أها بس يبي دامته سدي هرة سد دامته هذا ما أنت وين وجونا si kastaba ha ahaatee in inta noo dhameynno inaan dhameystirno waa loo baahan yahay in dawladduna muxuu ahaay hal nin baa kursiga ku fariisan la nin noo hadba ku fadhiya in mucaaradna uu leeyahay mucaaradkuna way garacayaan oo inagaaba kamidooda mucaaradkuna waa uu dhageysanaya aguna mucaaradku waa inaan noqonaa muraayad aan wacnaha dadka dawladda ku toosinayno oo kale hadda in dawladdu ay sidii hore xawligii ay wax ka bedeshay oo ay hadda u jeesatay in muxuu ahaayay isku shaandheyn iyo ay gasho muxuu ahaayay in wixii khaldanaa la saxo inkastoo hadda magaalada jigjiga biyo la'aan ba ay tahay sida la sheegayo ahaa turkan chlorovirus laftigiisu uu biyo u baahan yahay in dadku ay helaan wasiirku biyaha ka shaqeeyo loo baahnaa marka at least nio siyaasadan wareersan kelin ku shanaad waligii buu lahaayay laga film maayana in muxuu ahaayay sida hadda ay ku socoto si dhaanta inay iman doonto sawto illa ay qabtaan dad mutaalimiina oo wuxuu ahaa wadaniina oo dhulka jacal sax sax mid ka wada dhigyo oo aan qabiil jaabka gashanaynin annaku hadaan nahay Soomaali qabiilka aad baan ugu dheereyna waxa laga yaaba afarteena halka fadhina caawa inay tarak fara badan ay leeyihiin waxa iska daa muxuu ahaay waan garanaynaa ahay marka iyaga u taala Cabdul Qadir waan 15 daqiiqo hadda naaf mas mas Cabdul Qadir ka tamal waxa uu ninka hal mar markii mar loo daayay bal adigu hadda laba saac ku seenayna insha Allah badi mana kugu laalu sheena laba saacadood ala hadli doona insha Allah hadii aad hadalkaaga dhameystay wala aad qadir ana bas waan ka baxaya bas wala waan ka baxaya qadir waxaan ku diini meesha la yiraahdo iray ayu xuma gaara age oo buurta iray ayu xugu gaara ha ayu ma gaara ayu xumeel buu raamiyo jirtaa oo sidoo kale waxaan niyo tuulada ugu gaar waxaan ku idin hadu su'aal baan ku idinay waxa la ii sheegay degmada hadda aan ka hadlaynay yaa degmada hadda aan ka hadlaynay galaashay ha galaashay dibki ninkii u geystay inuu maanta muxuu ahaa madaxda sarsare ciidanka uu kamid yahay oo dawladda maanta hoggaaminaya ninkaasi maxaad kiis ugu soo oo oo weesay. Adeer rijil jaruur baa soo askartii dawladda ma ahayn. Ayo. Waliba waxa ah dharcadi. Ay tiin hadda maxaan ku jiraa la taliyaa maxaan ku jiraa kii ninkii madaxweynihii Tashoma. Ah waqtay. Tashoma loodani madaxweynihii Oromo iyo amsa Ahmar baa ma garanay. Tashoma. Ah isaga ragu talaashay ku taxay biladaha iyo waxan kale ku taxay. Ragani Ethiopia ka qaylinay samayay ninkii dalacsiinayay. ee madaxweynaha ugu dhanka ahaaba haddana la taliya ka waaba marka meesha way soo dhex fadhidaa ee madaxweynaha waa shaqadiisa muxuu ahaa oo raadto waras dhex fadhiya miya assalaamu calaykum Soomaalida askar umbay ka ahay awood ma lahayn alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh xaqadna soo wacaysay magacaa ku bilow walaal magacaygu waa Gaaleri waxaan ka soo wacayaa wadanka Koonfur Afrika okay Gaaleri hore u gal waxaanu ka hadlaynay jahawareerka siyaasadeed ee dowladanka ka jira muxuusanka ku haya waa maxay Mustafa faragelinta uu ku hayo oo naf muxuu ahaa ma Abi Ahmed Soomre in oo naf kala diro siyaasi xal loogu heli karaa in siyaasada dalka deegaanka la dajiyo
oo ay Soomaalidu midowdo hal maartay xisbi oo maartay xaq inooga maqnaa federaalka soo ka soo dhiciya loo heli lahaa adisa ku wataa dibaad jawaabta siyaasadeed deegaan ka jira waxa ku socdaa welcome aad iyo aad baan idin salaamayaa dadiyaha barnaamijka jeneraal axmed iyo jamaal iyo axmedka kale iyo cabdiqaadir dhammaan aqoonyahanadiina meesha isugu yimiday arrimaha deegaanka iyo gobolka somali state magaalada inay horumarkeeda iyo magaalada xumaan iyo wanaageedaba inaad sheegtaan aad baan idinka mahadcelinayaa anigulay hadda su-aal baan rabay inaan jamaal bal marka hore aan weydiiyo su-aashaas oo ah falaqaynta dambiya arragayga waan dhiban doonaa haddaad waqti siisaan su-aashaas waxay tahay hadda waxaa mustafe waxaa inuu laba magaraasa tago uu ku magacaaban yahay mar waxaa la yidhi waa kusime marna waxaa la yidhi waa madaxweyne ku-xigeen waddanka marka ayaa madaxweyne ka ah ma moodaa mustafe labadii habeenba maanta adu calasan hadalka ku hadlay ku qodbadeeyey berri ku kale ayuu haddana ku hadlayaa in habeenkii loo soo yeeliyo oo de madaxweyne qarsoono dalka maamula inuu jiro ma moodaa bal su-aasha jamaal iyo weydiin bal galeri waan ku salaamay jono dhowo saaxiib nin waxoogaa maaragtay nala socdana waa tahay oo doodana narkii qoraalkaagii iyo su-aasha haddaan toos kuugu jawaabo anoon meel kale ka eegaynin sharciga etoobiya ayaa wuxuu qabaa mar haddii uuna qofka mas-uulka ka noqonaya deegaanka ee madaxweyne noqonaya uuna baarlamaanka ku jirin deegaanka in jagada lagu magacaa titleka uu qaadanayo in uu noqdo madaxweyne ku-xigeen isla markaana kursiisima ah innaga keliya maaha waxaa jira oo kale kilka tigreega saasuu ahaa kaxmaarada lafdiga sidaasuu ahaa waxaa kale oo jirta hadda ninkii oranayay abi iyo lama magarsa markay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu ahaayeen lama magarsa maadaama uuna ka tirsanayn baarlamaanka federaalka sidaas ayaa maxaa ku yidhahay uu ku waayo ama uu uga hadhay oo guddoomiyaheedu uu noqdo isla markaana uu halkan musharaxnimadii galo laakiin waxa degaanka culimada hogaaminayay lama magarsa markaa hogaanka runta u ahaa madaxweynena u ahaa isla markaana obd oo hogaankeeda runta u ahaa waxaan taa usoo qaatay macnaha waan isbarbar dhigay titleka uu wato hadda kilinka tigreega iyo kilin kaleba aan u malaynayaa iyo titleka uu wato degaankeena macnaha madaxweynaha cidanka waa isku mid maadaama ay dastuurku uuna ogolaanaynin magaca madaxweyne in la yidhaaho madaxweynaha markaa wuxuu noqonayaa un waa inuu baarlamaanka ka tirsan yahay maadaama uuna baarlamaanka ka tirsanayn waxa weyaan waxau noqonayo kii degaanka weeye hadda garo hadda kilinka tigreega madaxweynahoodu wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka federaalka buu ka tirsan yahay therefore waxay ku magacaabaan si titlekan mustafa wato oo kale un weeye haddii aad arrinku siyaasad aad hoos dhigayso oo ahayd madaxweyne markaa leedahay macnaha hogaantii runta ahayd ee deegaanka ama awooddii runta ahayd ee deegaanku xaggee bay taallaa oo waxbaanu yaro dareemaynaa oo macnaha cuntadaa yaro bilaamilaha xaggee bay taa awoodda qaarkeed oo madaxweynuhu awooddiisu ma yara dhammaystirna oo waxyaalaha qaarkood waad garan karaysaa in laga soo yaro hadlayo oo lagu yaro wax samaynaya laakiin anigu waagi hore waxaan ku tilmaamay nin haddii mar wax u diidayso ayaa waxaa la siiyaa macnaha ceesaan bilaa xadhiga nin haddaad doonayso inaad diido ceesaantaa bilaa xadhiga iyo ninkaas way isla dhibaatoonayaan oo xadhigna malaha dhegta hadduu qabtana waxa weeyaan qaybadeeda ayaa ummadda oo dhan ay soo wada eegaysaa marka nin weyn markaa markaad wax u diidayso idin doonayn inaad wax siiso ayaa waxaa la siiyaa ceesaan bilaa xadhiga therefore mustafa dowladda lasoo siiyey ayaa waxay kowdiiba ahayd ceesaan bilaa xadhiga si ay isaga iyo bulshadii uu ka dhashu ka soo jeeday ee rafaadsanayd ee dhibaatada ahayd ay isula rafaadaan ummaddii soomaaliyeed ee wax walba laga qadiyey ee siyaasad laga qadiyey ee dhaqaale laga qadiyey ee awood laga qaliyey qadiyey oo dhan oo soo wada eegaysaana ay meeshii ay wada fadhiyaan
dhibaatooyin badan oo maaragtay xagga nabadgelyada iyo tacadigina ay dhaceen. Marka mashaqada iyadoo taalo ayaa waxaa la soo siiyey marka ceesaan bilaa xadhiga therefore rafaadka ay dadka mustafa iyo siyaasaddu isla rafaadsan yihiin mustafa maahe waa ceesaantan bilaa xadhiga ninkii u soo dhiibay soo siiyey oo dowladda maxaan ku yidhaha baytulmingistiga ama meeshan sayidkii u odhan jiray jaanhooyga uu odhan jiray marka waxa weeyaan guriga jaanhooyga ilaa aynu ka soo qaadano xadhkaheenna mana jiro jiilalkeenan ushii waaga aynu u dhiibna ee soomaalidu odhan jirtay maxaan ku yidhaha ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa aynu halkaa waaga etoobiya sidaa ku galno jiilalkeenan maaha ushaa ninka soo qaa cidda soo marka waxa weeyaan mustafa rafaadka iyo dhibaatada ay dadku isaga iyo kala sheeganayaan ayaa waxay tahay dowladda bilaa xadhiga ee xadhigeedii lagala haray marka magaco iligeen maaha ee kinla kaleo inala wadaagaan jira maadaama jamaal aad u mahadsan tahay aqoonyahan deegaanka u warhayaa tahay xeerarka caalam marka dad badan bay arrintaas ka dhaqwaxaysay si fiican baad noo qarqis fikirkaaga horta waxay tahay horta madaxweyne mustafa xilli xasaasi yimiday hadda arrimahaad meesha kaga dhawaajinayseen oo ahayd dadba waxay ku doodaan hadda ninkii ka mid ah wuxuu lahaa xorito qool buu keenay dadba waxay ku xirantahay kolba systemka ani fikr ahaan iyo qaabka adduunya hadda cabdiilay oo kale 7 sano niman dee magaraansa deegaanka oo soo xidirtasta oo xukun militari dadka ku laynayo amarkooda uu soconayo oo magaraansa buu la shaqaynayay marka waxay sameynay un baa sameyn la yidhi mustafa maanta isagiiba xorsoma ku yimiday magaraansa isbedelka deegaanka ka dhacay cabdiyaa ku yimiday nimankii ilaahay bayna dhaafiyey magaraansa cabdiye mustafa oo la keenay buu wuxuu ra-iisul wasaarehu ku dhawaaqay inuu maxaabiistii soo daayo inaan qofna la xidhaynin marka ari sababa waxaana ka shaqeeya unbaa tanna ka shaqeynaya laakiin mustafe maadaama oo la keenay hadda deegaankeenii dhibaatooyin badan baa ka jira waxaad moodaa dowladda hadda deegaanka ee waddankeena ka jirtaa so aan isla shaqeynayn ismaba ogaba mustafihii oo dee madaxweynihii deegaanka hadda maanta haddii etoobiya aan weydiin lahayn madaxweynaha dowladda leedihin baa layna leeyahay isagiina waxaad moodaa in hoosta lagu jiro waa saas dhibayso magaraansa de awoodi qeyb baa la siiyey oo hoosta laga marayaayo in la yidhi uun xisbiga magaraansa ummadda difaacayay ee dee qadiimiga ah ee ummadda magaraansa de markay onelf soo gashay iyo qalbiga onelf laga wada yahay iyaga uu ku mashquul wax kale deegaankii wara ka socona haddayga kaba soo qaad dadkan qolaji way baaba'ayaan iyagoo marka hore cadceedda waxay ka harsadaan la oo haddana roobabkii waa ugu darsanaya xilliyada hadda mustafa yimiday mar waxaa dhacday oo aynu maqalay inaad ila xasuustaan in kala garan maye barakacayaashii xabashida oo magaranaysa oromada ay taxisay waa nimanka xabashida donation bay u sameynayeen mustafa intuu tagay buu lacag 10 milyan iyo wax ugu deeqay kuusiinmagaratay hadda eega magaranaysa maantadan xitaa baawurtii dowladda hadda maanta abaa qorray oo kale maanta waa lasoo sawiray oo naloo soo diray waa soo qoray anugu qoraa wax ka qoraan hayleef ma soo galo waa soo qoray baawurkii degmada oo jaad lagu wado waa lagu qacsanayaa nin kasta iyo tuuladiisa marka waxayba noqotay uun isaguna amar malaha ku siiyeyba wanoo amar baa layna soo furay kaasoo ah onelf calamaanteeda iyada inaynu kala furo un hantidana aynu u adeegsano ma garatay marka khatarta ugu weyn etoobiya ina aragto mustafana lagu cadaadiyey inuu kala diro hadduu kala diri waayo already booska ninkii ku fadhiistaaba etoobiya inuu xidhan yahay magara hadda waxaan maqlaa adugu wadamadan horumara siiba maraykanka ninku haddii madaxweyne soo noqday waxaa jira guri weyin oo loo dhiso suuran wadamada siyaasadda hadduu magdaal xilka marka laga tiriyo meel lagu fadhiisiyo adugu lagu ilaaliyo marka deegaankeena adogtoobiyada kalaba way samaysaaba kuwa kagaaleeda hadduu fulin waayo amarkooda saan aaminsanahay in la xidhayo marka arrinta bandaraaska ugu weyn ee deegaanka hadda mustafa waaka isaga hadda caawgala caawada qoraal buu soo qoray facebookis inaad arteen iyo kale uleeyahay oo kigada ka taagan ururada magaca qabiilkaa wata magaraasa dadka magaca qabiilka shalay markuu ahaa waa xaq u dirir qabiil mayna wadanimiya
waan barnaamijkan ku qabannay, waana ribood garaynay in laba kulan ruux ay ku dhimatay. Soo gaabi, soo gaabi. Colombian ka qabanay, Colombian aad soo wacay. waad mahadsantahay Colombian ka qabanay, aad soo wacay. Asalaamu calaykum, Colombia. Kobe waa la socotaa, hore u gal fikirkaaga taladaada ku soo dhawow Filmaan TV. Atar maanta maanta waxaan ka warhaynaa marka hore mar labaad horta waxaan tahay u dirayaa inankii family ee ku baxay walaalna haysta Cabdiqaadir Sheekh Ahmed Saalax maanta lagu dilay Abdahar gobolka qodhxina waxaan taas u dirayaa ehelkii qaraabadii gudaha bashaabka deegaanka ilaa isbriyey magaalada istaagay ilaa in xarista kana ka waraabi atarna haatini weyn ognahay maanta heerka deegaanka maanta uu marayo weyn ognahay dhibaatada maanta taalo in badan baynu kasoo hadlaynay run ahaantii maanta waxaad moodaa inay marayso waqtigii marxaladii ay ugu xumayd deegaanka maanta uu maraya ayaad moodaa oo maalinba maanta kasii dambaysa uu kusii daryeel moodaa run ahaantii oo markaad eegta kala qaybsanaanta bulshada sida loo kala qaybtaybii la isugu diray qabaayiladooda jirifjir la isugu diray markaad eegto marxaladda qoomiyadaha hadda maanta duulanka ku ah deegaankii soomaali galbeedmareega ama ugaadeen iyo dunida inay dhulkeedii khayraadkeedii inay boobaan sidii loogu dagaamin lahaa yacni loogu dejin lahaa dib udejin loogu samayn lahaa maanta waa uu ka leeyay talo inaga horta talo gacantina inagay ku jirtaa iyo balbaalkii ay deegaanka shacabkiisiiyo aqoonyahankiisii waxaa maanta deegaanu bay ahaanayeen weligoodii adood wuxuu u baahan yahay talo shacab uu baahan yahay gurba qaran buu baahan yahay in aayata shakata ay ka tashi laga samaysa goorta deegaanka uu baahan yahay sharciyadii ma jirto ma shaqaynayso wixii sharci la odhanayay ee lagu dhaqmayo dastuuriyan deegaanka uu lahaa waa la laabay totali wax ka shaqaynaya ma jiro waad ogtahay in xeelalka sida la iskaga qaadayo foosha xulay la isku baxdilaya ee kii la doono la xirayo kii la doono la baxdilayo wixii la doono la sameynaya xuquuqdii dadka shacabka xuquuqdiina lagu tumanay weyna ognahay oo miisaaniyadii haqa ee martabayna ognahay in laga been abuurayo tiyo aan waxba loogu qaban shacabka deegaanka in miisaaniyadii kolba wax mal awaala tvda laga sheegayo barabagaada laga sheegayo runahaanta horta weyna ognahay maanta deegaanka hiil buu baahan yahay sidii yacni loo samato bixlaabo maanta u baahan yahay madaxweynaha deegaanka waa uu ku fashilmay hogaaminta dalka uu ku fashilmay maanta waxa looga baahan yahay sidii mustaqbalka iyo ummadda shacabka masiirkooda loo badbaadin lahaabay horta deegaanku maanta uu baahan yahay sidana kuma sii socon karaya xil uu mas-uuliyad ma qaadi karayo maanta markaad eegto boostiyada uu facebook bagekiisa uu soo maalin walba soo boostigaraynay waxaad moodaa in uu jeedo gaara ka leeyahay oo uu ummaddii kala qaybqaybinayo maanta ugu dambeysay buu lahaa ma jeclin in dad kale kala qaybqaybiyo haddana uu leeyahay in
deegaanka qabiilka dhulka deegaanka qabiil lagu sheego ma aha buu haddana ku leeyahay balaayag haddana in la kala qayb qaybiyo shacabka raalika ma aha inuu ku leeyahay isaga laftiisii baa doonaya inuu kala qayb qaybiyo dabyaaladii iyo kala qobqobkii maanta ku dhaqmaya haddana uu iska dhigayaa soomaalinimo iska dhigayaa sidaas soomaalinimo ma aha oo waxaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka labaduba inay lug ku leeyihiin sidii u kala furfuri lahaayna loo kala dir lahaabay maanta loogu soo tafaxaytay oo marna lagu shaambadaynayaa oo la leeyahay magaca qabiil bay wataan marna la leeyahay xisbi qabiil la leeyahay oo abaa mustafa ayraa ma cid kala tiraahdo maanta waxaa la doonayaa iyaga laftooda sidii yani wada looga saar lahaa ma jiha laga saaraa maanta la doondoonayaa oo meel lagu dabaarsaroaanti la doondoonayaa iyaga laftooda kala qaybqaybinta dhexdooda dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka waa ka mid oo kale waxaad moodaa in qaba in qabiila in qabiila loo kala qayb qaybinaya abaadiga laftoodii aad moodaayo qaarna lasoo dhagaysanayo qaarna la eriyay baad run ahaantii moodaa mid baan odhan lahaa war maanta oo aynalaf waxa u baahan tahay maadaama in badan ay soo horgeymaysay dhibaatooyin fara badan ay soo mareen shacabkuna ay dib ma ay kusoo jiray intaasoo sanadood maanta waxaa loo baahan yahay sidii shacabka deegaanka ay masiirkooda uga tashan lahaayeen xisbiga b b maanta ay iskaga qaban lahaayeen ba maanta looga baahan yahay cid lagu aamini karaa ma jirto waa amxaaro nasakhan weyaan xisbigan b b sidii amxaaro deegaanka loogu beeri lahaa weyaan maanta waxaa loo baahan yahay war soomaalida galbeed ay ogaadeen iyo maanta masiirkiina waxaad ku aamini kartaan oo keliya xisbiga oo lf taageera baan leeyahay iyaga laftoodana ha ka shaqeeyaan midnimadoodii dhexdooda ka shaqeeyaan markay taa ka shaqeeyaana hindisahooda siyaasada shacabka deegaanka ha usoo bandhigaan doorashooyin baa la gelayaa arrimo badan baa kusoo socda deegaanka waxaa la doonayaa dhulkiisa iyo kheyraadkiisa in maanta la boobaa la doonayaa sidii ay u badbaadin lahaayeen baa iyaga laftoodana looga fadhiyaayo war fadhiga ha laga saraka haddii salaadiin la yahay haddii shaciib la yahay haddii weyaan wax kale la yahay war maanta gacmaha inta la iskarsada ani gunti ka kalo tahay sidii ummadda loo badbaadin lahaa falogeeda ha lasoo galo axmedo wax yar aan halkaas arrin baan yaraba inaan kaga noqdo su-aal haddaa yar ina soo weydiin jira oo jabaal weydiin jiray may maqashaa axmed may maqashaa colombey muu ka baxay colombey wuu ka baxay injineer axmed may maqashaa injineer axmed laftigiisaa ka baxay hawada kusoo noqo axmed miraad may maqashaa adiga wax yar baan rabay su-aal jamaal la weydiiyo si fiican u qeexay inaan wax yar ku daro ninbaa wuxuu yidhi yani yidhi mustafa muxuu meesha ku joogaa ma madaxweynaha mise wa madaxweyne ku meelgaar ma waxaas ma ku-xigeen ba dowladda dhexe etoobiya sharciga u yaalaayo markaad eegto dastuurkeeda markuu ra-iisul wasaare waddankaas haystay ama is-casilo ama xanuun ku dhaco booska waxaa loogu talagalay ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu yimaado wasaare ku-xigeenka hadduu meesha ka baxo heer baarlamaan baa loo noqon xisbiga ayaa wuxuu noqonayaa baarlamaankiisa awooda in asaga awoodda leh inuu xisbiga golihiisa dhexe isu tago markaas qofkii loo markaas ama wasiir kamidaba haddii la doono wasiir wasiiradii kamida in meeshii uu markaa heer baarlamaan ku yimaado waad ognahay meeshu abay ka yimid waxaad weydeen madaxweyne ku-xigeen buu ahaa corneyl askari uu ahaa madaxweyne ku-xigeenaha gobolka oromadu ahaa waxa uu ku yimidna waa ogtihiin haddana xisbigiibuu bedelay xisbiga etoobiya sharciga ee hadda adduunku uu og yahay wuxuu ahaa a b r d f ee ku guulaystay haka shubteen laakiin wixii loo baasgareeyey ee caalamka lmada a b r d f ahayd xisbiga ilaa intuu ka imaanayo doorashay ka dhacayso xisbiga inuu sii joogay ahayd xisbiga golaha dhexe marka dambe hadduu dan magac hadduu bedelanayo markii dambe ay doorasho dhacda kabacdi xisbiga golihiisa dhexe hadduu dano magaca wuu bedeli karaa marka hadda waxaad moodaa wixiiba koox yar inay qabsatay oon sharci ku hadda tigreegooda ogtahay ama gobolka tigreegu siyaasiyiinteedii iyo xataa ilaa madaxweynahoodu wuxuu leeyahay anagu maba aaminsaninba ama oma haysano etoobiya inay dowlad ka jirto waxaan ognahay wuri koox yar oo afgembi samaysay inay ka jirtaan aaminsana wuri madaxweynaha tigreega maalin la weydiistaa ku hadlahay siyaasiyiinta etoobiyaanka ee ama qurbaha ku nool ama aqoonyahanka markaad eegto waxay ku leeyihiin etoobiya kama etoobiya way fashilantay
فشل باكو دا ايتوبيا سياسة بادي ايتوبيا دولة كمي جرتي كوليين وحاة جرتي لي جروب دولة اسكو شاكي دا كتري كوليين مركا جروب كاسي وحميلا كومبغا عوضي إلا لغا قارا يدورشو حقا او هدو اي صوبح دا بارلمان كا ومدحونا دورتو قدود كميل قار بيه هانيا كوكي أباي حتى لفتيسة وكميل قار ريس ويسارة معه marka hadda waxa way intay ku meel gaar ka yihiin ayay waxa rabaan inay awood yeeshaan xisbiga magaci bedelaan awood yeeshaan ay markay si hadhowto marka ay u furfuraan xisaabti siyaasadda ahayd oo tayada lahayd sida xisbiga hormada sida on elf sida xisaabta kale meel aan kale ka yimid bay isku dayay furfuraan marka magaci jirta dawlad oo ma ay ana umada shacab ka timid iyo tii ahaan jirtay tikreega oo hoggaaminayeen iskaga buuxsan jirtay tu ka sii xun baa ka jirta maanta oo sharci haysanin oo aan waxba haysanin oo haysanin aan cod aan haysanin baa ka jirtay Ethiopia agree waa sax weey Axmed waa faraxday waa saabu sheegtay aan kulli waxaan maraynaa arintaas Jamaal sida Cabdu markii u faafayay aan waqti badan in aynu ku qaadano ma aha aan Ethiopia ee abi meesh ka tagay waa loo yahay waxa weey system key baa ku turay waa uu ku jiraa waa deegaan nadaam ku ka jiraa Ahmed nadaam ka abi uu ka shaqeeyo inta meesh joogtana ana lay wata oo deetimigis xaggeeda ka socda kaliya deegaan wasaaradda ayaa wata tiim baa wali socda wali laga ma gudbin marka ilaa uu leelo hal dad oo dadkan qadcin kara ama iyaga ka soo baxay wali waxa xumaad hadduu doonay fikirkoodu ka duwanaan kara laakiin hadda waqtiga socda waxaan inaan isku wareerinay program kale noo gudbiya waa uu yahay waxa uu ka dhigay adiga inuu noo madadihiinay shir injineer Axmed qodobkani aniguna ka waxba kama oran su'aashan laba kala bixinayna waa inuu furtay taa waxa uu joognay inuu beexayno waqtigani waaya gal hore oo gal markii jabaal su'aashi koru soo celi markaas aan si gaaban baan u hadlayaa su'aashu waxa ahayd xisbiga BB diya dabada ka wada Mustafa iyo dawladdiisa in la baabiyo ama la iska horkeeno ururkoona la urkoona laf iyo xisbiyada kale ee yararka ma loo baahanyahay inay midoobaan oo ay maartay xuquuqdii dadka uga maqnaa ay uga raadiyaan federaalka lana challenge gareeyaan xisbiga BB welcome maxaa soo hortaagan inay iyagu heshiiyaan Soomaalidu aan horta inuu maxan ku raa BB iyo ra'iisul wasaaruhu inay wax badan qorsheheeda iyo aan anaba ana diidana wadankayaga mashuulka is dhisid iyo istiyaarin ay doorasho doonayaan inay ku guuleystaan wadankana termka soo socda ay maamulaan BB taas hammigeeda iyo dadaalkeeda way ku jiraan geed dheer iyo geed gaaban way fuulaysaa taas ma qorsoon wax umada u dan Ethiopia qoomiyadaha degan iyo kilada iyo matahay ayaa su'aashu ay tahay waynu eegi doonaa wey xisbiyadan ka jira deegaanka iyo ururadan ka jira inay midoobaan oo xaquuqda deegaanka ay raadiyaan ma loo baahan yahay midowgu marka nooceebu noqonaya hal urur ma noqon karaan hadday noqdaanna wax macno ay soo kordhinaysaa ma jiro akhirtaanka waxa weeyaan inagu waxaynu u baahanahay deegaanku at least saddex macnaa xisbi oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay oo si xalaal ah u tartama oo marka anshax iyo ay ku jirto qiimeyn iyo lahaansho ay ku jirto ma jirtaa inay macnaa isjirdiidid iyo is macnaa xagxagasho iyo inayna danti guud ee ummadda Soomaaliyeed ayna meesha ayna wada dareensanayn haa way jirtaa waxa weeyaan had sida u muuqataa markay hadda is-challenge gareynayaan waxa u muuqata uun qoladan macnaha saaxadda ka baxdo ama iyagoo tabar yar haydan ku darsamaan dadku waxay soo dhigayeen qaarkeed all and all waxa lagu qasbayaa inay BB ku biirto timahooduba isku dhinac uma xirmaan waxay isku darsami karaan maaha
qaabka u socdaanna maaha. Haddii ay qoladinkan kale mucaaradka sidan xisbigan oo elf oo kale haddii uu talada iyo ha la midoobi karaan, ha way la midoobeen infact oo madal siyaasadeed oo guud weyn yeesheen. Meeshu ku dambeeyey baynaan weli aynaan ogeyn. Degaankeena markaa xisbiyadan ka aasaasmaya inta badan waxa weeyaan wax iska tabaryar, aan wax badan aan hadaf badan la saa u sii lahayn, taageero badan iyo dhaqaalo fara badan aan lahayn, isla markaana aan haysanin macnaha agtaro waaweyn oo siyaasadeed aan haysanin. Hase ahaatee dadka Soomaalidu markay ugu yartahay ama Somali State waxa u baahan tahay saddex xisbi oo waaweyn oo dadka matala si aynu u helno alternative iyo kala xulasho iyo kala doorasho si aynu u helno. Ma sideebay ula dhaqmaysaa degaankeena? Waa su-aal loo dhigi karo oon u malaynaya qaabka ay u tahay, laakiin xisbiga keliya uun in la yidhaah xisbi baa ku biiray oo waa iska yar waxoogaa su-aalaad badan baa ka iman karay. Laakiin xisbigan uu hogaaminaya abi sideebuu ula dhaqmayaa degaankeena ayaa waxay tahay inay dadku aada ula macnaha isweydiiyaan. Maaha ONLF bay beritami doonaan keliya in lagu cabiro, laakiin waxaa lagu cabirayaa deegaanka Soomaalida sideeba ula dhaqmaan, aqoonyahankeeda sideeba ula dhaqmaan, xuquuqdooda sideeba ula dhaqmaan. Ma tahay waqti aynu qiimeyn karayno baytulmugisiga dadka fadhiya ee macnaha weliba Bibi Axmed in ay deegaanka Soomaalida wax kaba noqoto ee wixii awal la siin jiray ama halkii taagnaa wax ka duwan ama dhaama inay u hayaan. Itoobiyada guud maxaan ku ihaa laga daayey xariga iyo dhibto inaga inoo dheeraa dilkii iyo waxba inoo dheeraa mooye, therefore in dadka la yidhaaho dilkii iyo waxa lagaa daayey xarigii baa lagaa daayey, therefore xaqaagii waa lagu siiye, waa been. Way deegaankeena aynu ku xisaabtano maxaynu nahay, maxaynu qeyb ka heli karnaa, muxuu yahay brass tag, macnaha wax walbaaba wuxuu leeyahay brass tag buu leeyahay, therefore shay qaali ahaa oo dahab ahaa oo price tag lahaa qaali ah, haddii maxaan ku dhahay dhinaca kale loo rogo oo la yidhaah maya maaha waxa weeyaan waa qalin ama waxa weeyaan waxaanu loo yaqaano waa macdan baalki loo odhan jiray waa maar la yidhaaho xoogaa waxa weeyaan dafiraadaasaa jirta. Marka deegaanka dadka inagu waxay tahay inaynu ku baraarujino qiimaha ay dadkan deegaankan Somali State qiimaha ay leeyihiin iyo price tagood waxa uu yahay ay tahay inay ku xisaabtamaan oo hadda dadku xoogaa soo yara fahmayaan oo ah waxa tahay deegaanka ugu khayraadka badan number one kaarka koowaad haysataa Itoobiya. Markaad la xisqaamayso Itoobiya adigaa biilaya, Itoobiya haddii ay mashruuc fushanayso waxa weeyaan adiga ayaa damaanad ah, adiga ayaa waxa weeyaan ay waxyaabaha ku jiro Itoobiya xisaabtamaysay leedahay waxaanoo khayraadaan haystaa, therefore mashruucan halay sameeyo ama amaahdan halay siiyo waa deegaankaaga. Number one kaarka ugu horeeya soo dhacaya meesha wax dahab aad leedahay, wax khayraad aad leedahay, wax saliid aad leedahay, wax gaas aad leedahay, iyo weliba dadku intaasun bay qaadaan weye. Dee Itoobiyada kale ciideedii way baraka beesha oo waxa weeyaan manfac badan maah ha madoobaato, laakiin yiil fara badan maah. Innagana waxa weeyaan halka xabe hadhuure lagu xujiraa dee intuu dhalayo waa loogyahay lukin bar waa xataa beerihii macnaha khayraadkii beeraha ayaa xataa deegaankeena weli aan la taabanin oon laga faa'iidaysan. Marka beeraadkii baran baad noqonaysaa, baasiinkii keligaabaa leh, gaaskii keligaabaa leh, dahab iyo wixii kaleba waa halkeeda. Marka waxa weeyaan inay dadka Soomaaliyeed kow kaarka ay yidhaahdaan number one baana haddii Itoobiya wax qaybsanaysaba, labo dhulka macnaha baaxad ballaaran baana oo in dowladnimada iyo infrastructure-ka iyo wixii in laga fuuriyeelo si laysu gaarsiiyo, saddex waxa tahay maxaan ku idhahay dadka laba saddexaad ee Itoobiya qoomiyadda ugu badan baa tahay. Marka in sidaa loo xisaabtamaa loo baahan yahay oo dadkeennu ay ka dhaadhacdo oo sida kiniinka ay u liqaan awal waxaanu maqli jirnay heblaayo maxaa maal ONLF dastuurka sida kiniinka ay u liqaan shacabka deegaanka Somali State saddexdaa xabo waa inay sida kiniinka u liqaan iyagu waxba isweydiinayn oo qoomiyad ha noqoto ama mas-uul ha noqoto qofka shacabka iyo qofka siyaasiga qofka aqoonyahanka
in uu yidhaa number one co anaaba khayraadka number one kuyugan istaagaya oo anaaba ethoobiya aba oo abiilayaba anaaba breadwinnerkiiba anaaba damaanadka ethoobiya mashruuc uma samayn karta haddii aanu deegaankayga uuna jirinba halkaa waa mid waa qaybsigiiba imaanaysaa laba waxa weeyaan dhulka ugu ballaaran baan leeyahay marka infrastructurekii iyo jidadkii iyo isgaarsiintii iyo wixii kaloo dhan in layga fuuriyeela ayaa number two waa inaa tahay because ma deegaanka baaxaddiisa laba waxa weeye saddexaad waxa weeyaan qoomiyadda saddexaad baana haddii aan waayo awoodda koowaad ee shacab haddaan waayo awoodda labaad haddaan waayo awoodda saddexaad waa inaan helo ayaa muhiim oo qasab oo geedka go-aan waa inay noqoto haddaa prime ministerka weydo haddii deputy prime ministerka ay weydo waa inaad fayeenka baarlamaanka aad hesho waa inaad madaxweynaha ethoobiya ceremoniga ah waa inaad hesho waa inaad hesho maxaan ku yidhaha wasiirada ugu waaweyn aad hesho ma hal wasiir oo keliya in lagugu eriyo maaha oo weliba isagana maxaan ku yidhaha inta badanba lagodoomiye wiya oo wasaaradda wax ka shaqeynayaa buu jeed marka dadku inay kor u foofoon baa loo baahan yahay ilama aha marka waxa weeyaan dadkan waxa lagu hayaa taaka lagu hayaa in ayna dadkani ayna kusoo jeedsanin therefore mar walba waxa weeyaan jump ball degaanka waa in la abuuro waa in la keeno labeling degaanka lagu kalabasao sidii awalba la odhan jiray dabaqoodhi iyo uba iyo maxaan ku yidhaha duuniya loo kala saaro kolba waxay naloo keenaan wax aynu ku qaybsanaano marka hadalka jawaabtii su-aashaana usoo jawaabtii su-aashaana soo dhigaya xisbiyadan waa in ay timaadaa wax ay ka midaysan yihiin waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waa inay jiraan therefore soomaalida waxa qaybiya iyo waxa isku haya waxa isku hayaa badan therefore hal waxbaa qaybiya macnaha waxa weeyaan denominatorku hal mid un weeye waxa weeyaan waxaan qabyaaladda la yidhaaho halkaa qabyaaladda buugtaas umayna cid walbaaba soomaalida ay ka adtaagtaa iyo ninba nin kala tus oo maxaan ku idhahay dadka qaarkii laga dhigo dameer oo kale waxa weeyaan oodda ugu xigta in ruug la yidhaaho oodda deriskiisa unbuuilan dameerku ruugaan cid kale ma jiro ay lahayd waxa weeyaan dhaqankaa siyaasigaa dameerka siyaasigaa in laga baxo oo waxa weeyaan cidda ku ood xigta iyo cidda kugu macnaha ku garab taagan in ayna ku foofin oo waa reer hebel iyo waa kan iyo aan la odhan in kor loo foofo therefore jiilashan maxaan ku yidhaha hadda dhallinyaradan waxbaratayna waa inay saddexdaa kaadh sida tallaalkii ay u qaataan oy liqaan oo ethoobiya ayna wax kaleba aynaba ka yeelin number one anaaba khayraadkii waa macnaha iskale anaaba ethoobiya damaanadka therefore maxaan ku waayaya wax walba waa inaan helo laba waxa weyaan dhulkayga u baxdo dhulkayga bilaa hore mar waxaan lahay sideeba u kala go-doonsanaanaya saddex waxa weeyaan anoo qoomiyaddii saddexaad ethoobiya ugu badnaa see baan u awood waayaya waa inaan siyaasadan wax ku helo waa inaan maxaan ku yidhaha wixii ethoobiya ay qaybsanaysay awood siyaasadeeda waa inaan ka helo wixii horumar waa inaan helo wixii ogaansho ah maxaan ku yidhaha macnaha horumarin guud ah macnaha waxaan horumarintan macnaha shacabku mar hadday noqoto wacyigiisa waxa ka mid a hadda dadka marka la maalgelinayo guryaha iyo waxyaabaha la dhisiya ma shacabkan in la maalgeliyaa loo baahanmarka waxa weeyaan anigoo su-aashii koowaad aan dib ugu soo noqonaya b b h way ku mashquulsan tahay ra-iisul wasaaruhuna wuu ku ray wuu jeclaan lahaa in uu mucaaradkan xoog gale inuu kala furfuro wuu ku rayn lahaa wuuna jecel yahay siyaasaddana had iyo jeer waa laysku furfuraa waa la loolamaa intaa qodob qodob baa laysku siibaa laakiin degaankeenna waxaad yaro moodaa yaro anshax la-aan baa ka jirta qaabka laysu yaro faragelinaya ee macnaha laysu jilaafaynayo asalaamu calaykum magacaa ku bilowda walaal darkal norwey baan idinka soo wacaya dhammaantiin waan idin salaamayaa adiga iyo saaxiibada waan salaamayaa iyo dadka muslimka idin dhegeysanaya waxaan rabaa anugu saddex qodob inaan ka hadlaan rabaa ninkan dambe la dhaho iyo qoladan oo xerafta ah iyo xaaladda iyo meeshuu deegaanku ku socdo oo meel xun usii jahaysa okay waay soo gaabi soo qodobada soo koob waa mahadsan tahay mustafa horta nin laga tartami karo waxna laga dhiilgarayn karo mucaarad aha ama dimuqraadi ahoo la wada hadli kara ma aha koobku waxaa mahaye t v gu wareysanaya hadalka horta ka sheegay buu gadaal ka beeninayaa ninkanna waxaad moodaa qoladii hore cabdiinayba waxay ku fadhii jirtay oo nelaf baan la dagaalamaynaa mucaaradka ku jebin jirtay marka
sifadii cabdiili oo kaloo sameynaya aruu qolo neef la dhahan la dagaalamahaya aan burburinahaya sidaasaan aruu kusi jirahaya oo ku fadhiyi karaa kursiga awood kaloo ku fadhiya male niman baa hareeraha kaga jira marka cabaadkan iyo kalsooni darfidan waa in etoobiya iska gado welibana siiba qoomiyaddan axmaarada iska gado oo been usoo sheegay oo yishidaalkaad helaysaan dhulkaad degaysaan oo haddaba deegaamin anugu waxaan kasoo jeedaa gobolka qoraxay gobolka qoraxay waxaan ogaa iyadoo meel yar oo booliis hortiisa ah ay ku leedahay wax yar maalinkii dhaweytana waa kaad arkaysa wadooyinka oo dhan baa loo xiray goday baa kasii daran oo isanta dhan ku leedahay sidaas buuraley bay deganaayeen oo dhulkoodii say u beerayeen u beerahayeen buu baabaayo dhulka ay hadda u hadliwan yihiin kusoo guurahayaana waa dhulkan nin axmaar oon meel ka wada shaqaynaynaba wuxuu yihi xageed kasoo jeedaa dhulkaasaan kasoo jeedaa baan ku dhulka wuxuu yidhi tobaskana hadduu musdafa sii joogo qof soomaaliya lagu arki mahayo maxaa nacay baan ku wadhi waxa weeye ninkan ninkii ugu fiicnaa ee soomaaliya ee waddanka soo mara weeyaan waxaana naga goona isaga iyo annakana ka goona inaan dhulkaa la wareego waa mabdaa keliya lagu soo sheegay ninkaa intaasaan kaga baxayaa waa nin aan waxla lala hadli karin waxba maqlaynin meelu ku socdiyo meelu ka socda aan garanaynin kol tvga ka caytamahaya kool caalamo iyo habra raggoodiiba uu dhammaaday oo halganka ku dhammaada calal hoos hartanaysa amayti qaxooti laga soo celiya sakaraad oo gaaja geed hoostii la fadhida intuu caawin lahaa ee dibdejin u samayn lahaa maarta la dhacayo weye ninkaa intaasaan kaga sahaadhaya khilaafka onelef soddon sareey dagaal ku jirtay xabad ridaysay etoobiya waxba ka qaadi weyday maanta onelef maxaa yaraha jiidjiidahaya say waxu jiraan siday waxu jiraan waxa weeyaan dad jeel laga soo daayey waa iyagu daacad moodahayeen oo etoobiya dhiil la soo gashay ninkan mustafa la dhahaana ay wadaagaan qabiil wadaagaan una arkay kursiga inuu qabiil ku haystaan onelefna laga takhaluso boqortooyaan noqonaynaa sidaasaan meesha ku sahaysanaynaaba onelef loo burburinayaa qadarta ilaahin baana onelef burburin kartae dabinno badan baa loo soo dhigay waxyaala badan baa lagu soo sameeyey waxba waa laga qaadi waay xaaladda deegaanka haddii aan usoo laabta xaaladda deegaanku meelku bay maraysaa qabiil qabiil baa laysu dilahayaa hadda magaalada dhanaan oo kale toddoba guddoomiyaa laga bedelay caawa guddoomiyihii dhanaan magaalada goday la dhuhu yuu xabsi guri ku yahay mid kalaa loo keenay saddex qabale ansixi madaxweynuhu soo qoray oo warqad kusoo qoray oon gobolkay ka tirsanaayeen soo marin yaa toddobada guddoomiyaba loo bedelhayaa oo dadkii u gabagabaysan yahoo deegaankii oo dhan loo burburinahaya marka waxaad moodaa ninkan deegaanka inuu ku ciyaarahaya axmaarana waxaan kaga dambayso niyu booliskiiba oo dhinac laga wiiqayo laga baabiinahayo deegaankiiba awooddiisii maamul lasii wiiqahayo ururadii mucaaradkaayo lasii baabiinahayo yaa loo gogol xaadhahayaa dadka shacabku yeyse sugahayaan oo ka warqowrayaanoo u maqan soo waxa dhacaya ay arkaan dhexdooda lagu samaynaya waruxaanu inama qaadan kare hadday cuqaal jirto hadday culimo jirto maxaynu ka yeellaa oo wax layska weydiiyo ma xaggaynu u soconnaa xaggaynu ka shacabka ma jiro shacabka waxaan waa dad maaragtay la bahdilay oo maaragtay intaasoo sano dagaal lagu waday qabiil ahaan loo laayay badidood loo xiray hantidoodii la xalaalaystay marka shacabkan waa shacab maaragtay runtii meel low ah hoose la gaadhsiiyey oo si walba loo maaragtay bahdilay marka deegaanka waa ka baxaya deegaanka waa sistiga ugu dambeeya deegaanka meeshu mustafa ku booda 500 oo sane hadduu geeyey wallan dib looga soo saaray waana kabtii soomaali oo ugu dambayn lahay intaasaan kaga baxay maasalaamaaad umaadsan tahay hal telefoon baan waxaan musaac baan telefoonada siinaynaa kadibna qaybta dambaan u gudbaynaa wax yar raalli ahaada ninkan baa aad isoo telefoonada waxaan isku daynaa inaan lalaba daqiiqa siino janis kadibna coronaviruskaan u gudbaynaa iyo covid-19 oo nalaf waynu ka hadalnay khilaafkeeda mid dhamaan ma aha asalaamu calaykum allo asalaamu calaykum magaaso wacayso codka kor uqaad lama maqlay kor uqaad codka fadlan hallo magacaygu waa mustafa cumar waxaan kasoo hadlaya dalka gaar ahaan magaalada johannesburg south africa johannesburg hore u gal waad la socotaa barnaamijka jahwareerka siyaasadeed deegaanka ku jiro maxaa sal u ah isqabqabsiga onf muxuu salka ku hayaa
قول سونا قابي فضلا والله ما تنتهين أديك وأحمد أيوة لما أنا مرت شرفت برامج كتبت قال أنا سعيد إني بقول السلام يا سلام الله سلام كبعدي دجان بو خلاص أساسي أسميت مجرى رونا هانتينا ويد أحراسين عالية بركي عالية بركي دور شلل جاردو إن أحزاب السياسة دي أي لوا لوان إسحاق ما دوا واحد هذه وأدون كذا رونا هانتي وحنا هاي عن قباء ونبي سنعي وقت كان حاضر كان تاجرنا هاي ما أهل ما وقت إن هو أنسى حاجة لنا إذا نصوم علينا هاي وحيل كان أمي ده ما هاي قومي ده هكلا إن هو صوب عليا وحيل قد حيان أمي ده يسان عن إثيوبيا ده كلا يمرأي ده وحلاقة يبصر الله مركا أنا هانتي وحان طو إن هذا ويرتاح شغله وقتن صنعة بي وحي خد ضعان أو غير ضعان وحلا دجال من إثيوبيا. كبعدي يبغى علي ومحوها حلقة في كجوجين بدورة عبدي اللي مش كبري ما قاعد بس كباقيها إلى هيبة بختي أفوفي ما جي قرب ورصو كعي كل مدة أي دجال من يينا مبادي يو حي كل دجال من يينا محوها ur qabiil ku dagaalamayeen maslaxa Soomaaliyeed iyo maslaxa oo aan soo ha Soomaali ka wada baxayse umay dagaalamayeen majority-ga dadka u badan ay ugu magac daray oromiya oromiya loo magac daray amhara amhara loo magac daray tigray tigray loo daray ogay ogay ma loo magac daray right engineer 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 meel ka dhaw ka sii fiir meel ka qabo meel yar wax ka tus meel yar ka tus shuf meel yar ka tus somali ma dala baxay somali somali after ka ku mar ma dala baxay somali marka waxa weyn magacan waa magac international magac maya magac Soomaali la yiraahdo maadiga la baxay dhe magac Soomaali yiraahdo ay kaga yimid magac la baxay Soomaali waa magac mushtaraga waa muraayad uu qof kasto Soomaali iska dhaxarkayo marka aan oo deegaanka Soomaalida ka soo jeedo oo ku dhashay iyo ma dhayn kartid ogaaday baa tahay wadan miy aniga war hadii ma ahmedo ninkan aan ugu mashquulin waqtigan ayay naga luminay ima kala ma hayn sayn aniga ogadeen ogadeen waa ogadeen iyo waa dhulka ogadeen waa qabiil qabiil waa majority ga waxa ay u kaan waa majority ga dhulkaas degan weeyaan fahmi ahmed oo aan la fiirin dagaalamaysay way qadiyadu ku dagaalamaysay ninkii kale waa inaan la weydiiyo maxatre su'aal su'aal ka weydiiyo su'aal ka weydiiyo waxa tir magac waxa ku yimid magac ku sheegay ninkii bixiyay ku sheegay ninkii qadiisa bixiyay oo aan ahayn dhulkaas lagu rajisgareeyay ahmed ahmed wadanka inaga iska le Soomaali baan nahay ma jira shir intay Soomaali Soomaali inta international ka ay dhulku leeyahay waa markaas shir
شير إنتي الصومالي السقوط تمد ليدي مجا عن مجرد تجا أنكو قادنا أدان الصومالي ناي مجرى أدان كويدينا وقعد أدان مجرى مجا عن كوجاذي يا شير إنتي الصومالي قبستي ليدي مجا عن قادنا هدو جرى إيشك الصومالي بحساب فرس هاي سويديو مصطفى ما يمغشاه وكم مغلا يا ود سيف سيف عمر وكم مغلا مصطفى هرت وحوي إنجنيير كوفو شيعي أحمد نوح حفلة يا مالي رجابن أي وح كات صي هرت قبل كان أقعدين لي رهذا وح وجميس بهي هرت معها واسد الله وش شيعي وي and قبل كان دول كأيا دول كأيا لي رهذا أقعدين تتكلم لي رهذا دول كأيا لي رهذا وحوي هذا هذا قبر ضشوا أما ويل ضشوا ويل كهذا مقع بعضه بحنيسا magacan waxa bixiyay nin Portuguese sida lagu sheegay ee taariikhdana way ku jirtaa wadankan hadan aan degannahay Ethiopia la yiraahdo Ahmarada Tigreega Oromada waxay u yaqaanaan gobolka ogaadeen bay yaqaanaan hatta inaku markaan kubada ciyaar jirnay waxaan dhig jiray ogaadeen hanba sabayn dhig jiray adigu markaas inta jirtay markayna lahayn ogaadeen hanba sa ko marka muxuu ahaa ii sheegay hadda ay leeyeen ogaadeen gas waa Ethiopia adigu xaqeed dirtay ko magacan macnaha waa dhulka weeye dadka ma aha dadku ma aha waa dhulka weeye marka magaca ay ku dagaalamay karto magac ayana ku wareerin magac ku wareer mid kale to ee wadanka Saudi Arabia ku soo qaad tusaalaya Saudi Arabia dhulku ma naga dhahay dhulku dhan wada leenahay magac dhulku naga dhahay magac Saudi Arabia waa wadan waa qoys ala Saud la yiraahdo ayaa loo magac daray wadanka wadanka Faransiiska ee aragtay waxaa loo magac daray maartay قوميل اللي هذا فرانك أو أصل أنا فرانك يبغى لهم قاعد تبعي نعم إيش هذا مركا وحبيان إنا كارين صابر تويان موضة كم هذا قاعد حيا أوكي وهاي روك هذا ليش تومي فارس كي ليش تومي لا نفنش موضة كم هذا قاعد حيا عادي كهدي أي أقعد يوم كلي بيستو رايت قبيل كأعطى هاي مرع فربة دقال أنا قري قاضو نعم إيش هذا كان international name كله يعني ووحي سياط بره مركو دجال كسبنت سبعة معرض مجلسه أول رأي ومركو يلان ده جلس متجي سوماري قلب بيو جا مجلسه وحير دول سوماري قلب اللي ما هيستبيو سوماري وأفر جيس أفر تجي وطا أوجد ما هيستبيو سياط بره أنا مركو استجو قبيل أوجد كعر أيه أوجد ما تجعل ما يو ولا جه لي argumenti مركو دجان كان host جا إثيوبيا وحير بنكو شجعيا وحير وحان تجي 2015 كي بان تجي الصلاوة أنا هو مركز وفدين وحوريس النجاح هذه إثيوبيان بروكاست كوبريشن تي في جوين إثيوبيا أنا هو جوجل حاجات كتير جدا بالي والله وبالله وطلعها نبين خاصة أن تضبط مارتي عرض الله على قال وحول يرنيكي داركتها أو أمحارها أيام وحن كده دعوين الصومالي ريجي بكنني الصومالي ريجي وحجيب إلا هرقي بودي هرقي منهن هرقي أنا أقول وحنا كعرين ما أقول ما كعرين أو نك عبد الله ماشي استو ما مركي دمبان وحنا أقول وصلنا رجيم ياس أرتا وحنا كاتين مركا أرتا ما كان أحمد أحمد ما كان عبد الله ما أنا كان رئيس أنا كان رئيس كوني يوم ما هيو ما كان وحوين ما لكن وحال لبى حي صومالي قلبت دقيسو هذا الكاسب عنو دقيسو صومالي قلبت على لبى حي دقال مركي صومالي قلبت لغوة على القري كواهو حي لبى حين سي قلبت وجيدو ذكرا عين محاي تايشك يغو ديدن سي قلبت لبى حين يغو ديدن صومالي قلبت مدامي اوغادين كتيرو ما اوغرين جبهاتي اوغادين كتيرو سي قلبت لبى حين
إيشك وحي وجد سعد مركا إيشك طلبي ها مركا يا ناس كل دالين register hadaan soomaalida deegaanka ka soo jeeda ee soomaalida saxda aanahay tigre iyo onelif anaga nooma kala sukeyaan labadaba xusuuq ay ka geysteen deegaanka adeelayda xusuuq ka geystay marka onelif aan aaminsanahay saraakiil waxa ku jira digyaba oo shacab soomaaliyeed ku xusuuqay yaa aaminsanahay وطرشالي وان لوسانين وان قلدانين وارفنا وطاقة ودن بيهيسي داد كيدي بيحس محوها عبدي إلي يرقي كهريين السيدو كالي وروحان ربنا انتي لا إصلاح حسابتمو هراجي عبدي حسابتمو محكمة كيرو وانا لفرقي ديجي عبيا كجري سراكيشا اها حسوق قيستي ايه نقانو ايه هيل ونقانو هيل ونقانو ايه ما انتكي كعدا I don't want to have any idea. I'm going to go for it. ومدي ماشي اقول لك انا مركز على كل ما لك برانش كلينوبلو برانش كلينوبلو تربيه اخوك تلانوف على فينا واخذ بينا